أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دقيست دقيست الصومالية دقيست صويعة سودة سودة صويا عشر قرية وولاش عبد الله فرماجة وإذا الله ويلكم دقيست لقان is very important to why لقان وحوي وضني تركي أحسن طاولة يا الله مركلة يبرامج كأنه يحب تضحصون وعينه كسو غاضرين warbixinta uu qoray qoraaga dalka Turkiga uu dhashay ee Ibrahim Karagolo taasoo isku weydiiyay cidda noqon doonta cadawga reer galbeedka ee qarnigan Shiinaha Ruushka mise Turkiga ku soo dhawaada barnaamijka Ibrahim Karagolo waxa uu warbixintiisa ku bilaabay awoodda caalamiga ee reer galbeedka Maraykanka iyo reer Yurub waxay ku salaysnaan doontaa cadaawad, xaqiraad iyo dhac. Tani waxay soo socotay dhowr qarni wayna sii ahaan doontaa qarniga 20-aad iyadoo xitaa istaraatiijiyadda soo saarista cadaawaddu ay ku filnaan doonto saadaalinta tallaabooyinka xiga ee Maraykanka iyo Yurub ay qaadi doonaan. Reer galbeedku waxay samaysteen buuri cadowgooda markay ugu yeedheen dadka adduunka intiisa kale berberiyiin bilowgii xilligii gumaystaha, iyadoo dadkii asalka u ahaa Maraykanka iyo Koonfur Bari Aasiya ay ku rogeen magaca ilbaxnimada si ay u bilaabaan inay dhisaan awood ay uga sii gudbaan caalamka intiisa kale. Reer galbeedku waxay ku faafeen Latin America ilaa Maleysiya iyo Hindiya ilaa dunida Islaamka iyagoo ku soo saaray cadow, sidaana ay ku bilaabeen dhaca adduunka. Taariikhdani waa mid dhiig badan oo argagax leh oo ay ka buuxaan bogag, xanuun iyo ceeb aan bani aadamku hore u arag ay ka mid tahay. Reer galbeedku sidaasoo kale ayay ka sameeyeen oo ku sameeyeen Andalus iyo Cusmaaniyiintii markay Islaamka iyo muslimiinta ka dhigteen cadowgoodii oo ay iska horkeeneen. Waxay iska horimaadeen kula jireen Cusmaaniyiinta qarniyo badan, waxayna reer galbeedku tirtireen taariikhda boqolaal sano oo ilbaxnimadii Andalus ah, iyagoo dhigay taariikh siyaasadeed oo aad u dhiig badan oo naxariis daran laga soo bilaabo dagaalkii saliibiyiinta ilaa maanta. Xabsiga Abu Ghuraib, xarumaha jirdilka iyo isku xirka Islaamka iyo argagixisada dhammaantood waa hal qorshe. Ibrahim Karagolo waxa uu leeyahay duulaamadii saliibiyiinta iyo qabsashadii Ciraaq waxay ahaayeen hal shay oo keliya. Sidoo kale waxaa la mid ahaa burburintii boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo kala qaybintii dhulkeedii. Islaamku wuxuu cadow u ahaa reer galbeedka qarniyo badan, tanina isma bedelin. Waxay ku dhiirigeliyaan qaaditaanka weeraradooda marmarsiiyo kala duwan, laakiin ruuxooda asalka ahi weligii isma bedelin. Isla ujeedooyinka ayay ku dhaqaaqeen markii ay ciqaabi jireen ciraaqiyiintii aan waxba galabsan ee ku xidhnaa xabsiga Abu Ghuraib, xarumo lagu ciqaabo dadkana ay ka aasaaseen garoonka diyaaradaha ee Bagram ee magaalada Kabul, Islaamkana ay ku calaamadiyeen argagixiso. CIA waxay aasaastay buuri xabsiyo jirdil qarsoodiya xarumo ku yaalla ilaa 35 dowladood, waxayna ku cadaadiyeen adduunka inay rumeeyaan beenta ah in la isla xidhiidhiyo Islaamka iyo argagixisada. Tani waa sababta ka dambaysa dhaqdhaqaaqa kuwa jirdilka u geysanaya, kuwa aan waxba galabsan, iyo kuwa ka qayb qaatay howlgalladii saliibiyiinta. Dhammaantood waa isku ujeedo, maadaama ay leeyihiin hadaf aasaasi ah oo ku dhisan la dagaalanka Islaamka.
نصيب درس وحا جرى بودي قار كمدا مامولادا اي دولادا كجرى ودامادا اسلامكا او كقيب قاتي تاريخ ديك بضل ايغو رجينا اي اي كفر حيان رير قلبيتكا كمانا حشون كواسي اي شراكا لنغضان سي اي اكتوبتان تاريخ دودا اي دادكودا كدي بربر كيمنا وكي سوفيتي او اها عالو قودي غرقي لباتناد رير قلبيتكو وحو لغضي كليهي تالي مدو وي سوفيتي وحو اها عالو قي غرقي لباتناد هنتو وداقي وحو اها عالو قودي تقال كي للاق غلينا ودام بضن ايا لغو دمييي اما لغو دباتي لغا صواب بلابو مدو وي سوفيتي لفتيسي إلا شينها باريغا يوروب إلا فيتنام كوبا أفريقيا هي كونفر بري آسيا ملايين دد أح أيال الجري ودمدي هي مقالو ينكينا والا بربوري انتا كد من الرهير قلبياتكو وحي توسيين أدونك سي اي وغهر تقان هددات خطرة رهير قلبياتكو وحي كو قولي ستنبوري دقال كي قبوبا او اي كالاتشيحين مدو جيسوفيتي مراجرين وح عقبضا او اسكهر تاقي سمينتا نظام كود عالميقا ee halka dhinaca reer galbeedku waxay go'aansadeen inay bilaabaan qarnigii cusbaa ee Mareykanka si reer galbeedka oo ugu horeeya Mareykanku ay u noqdaan dawladda maamulaysa siyaasadda adduunka iyadoo inta kale ee caalamka ka tirteena ay isu rogayaan la haystayaal iyo xitaa maxaabiis reer galbeed u xidhan qoraagu waxa uu leeyahay ogaada haddii reer galbeedku awoodi kari waayaan inay dibadda cadaawad ka abuurtaan marka gudahooda ayay iska hor imanaya taasina waa sababta ay burburkii midowgii soofiyeeti ka bacdi isla markiiba u bilaabeen dagaalka islaamka laakiin reer galbeedku way awoodi kari waayeen inay ka faa'iidaystaan awoodda dagaalkii qabowgaa ka bacdi waxay ku guuldaraysteen inay wax dhisaan sababtoo ah uma aanay baran oo haddii aanay samaynin cadow dibadda ah iyaga ayaa isla dagaalami lahaa taa si wanaagsan ayay u ogaayeen si kastaba ha noqotee midowgii soofiyeeti ama awood kale midna looma reebin inuu la tartamo reer galbeedka siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba laakiin dunida islaamku way karkaraysay waxaana jiray mawjado mucaarada iyo kacdoon siyaasadeed oo aad u xoog badan baraarug cusub ayaa iftiimay kaasoo ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa tan iyo markii ay dhacday boqortooyadii cusmaaniyiintu sababta awgeed isla markiiba dagaalkii qabowgaa kadib waxay kiciyeen doodo culus oo ku saabsan halista islaamka argagixisada islaamiga iyo la dagaalanka xagjirnimada islaamka qorshahan maskaxeed ayay markii ugu horreysay ku dhex faafiyeen dadkii wax bartay iyagoo warbaahinta u mareynaya ugu dambeyntiina waxay qorshahan u beddeleen mashruuc ay sameeyeen oo dhinacyadii amniga iyo militarigiiba ay ka howlgelayaan Ibraahim Karagoolo waxa uu xusay inay jiraan qorshayaal lagu joojinayo soo baraaruga ilbaxnimada islaamka si ay uga hortagaan aragtida dadweynaha islaamka ee xilligaa soo toosay waxay reer galbeedku ku dhawaaqeen in islaamka iyo muslimiintu khatar ku yihiin adduunka intiisa kale dagaalka ay la waa arrin la xidhiidhay dareenka cabsida leh ee reer galbeedku ka qabaan suurtagalnimada in la baraarujiyo ilbaxnimo awood u yeelata inay ka hortagto iyaga iyo reer galbeedka oo sidoodaba u baahnaa inay ku dhawaaqaan cadow cusub oo ay yeesheen waddamadii la aaminsanaa inay ka dhan yihiin reer galbeedka sida ruushka iyo shiinaha ayaa iyana islaamka saaray cadaadis aan ka yaraynka Maraykanka iyo reer yurub xaalku wuxuu gaaray heer dunida islaamka gebi ahaanba la go-doomiyey kadib markii si buuxda loogu diyaar garoobay in gudihiisa lagala dagaalamo waxay ka faa'iidaysteen madhabadaha iyo firqooyinka kala duwan si ay u sii horiyaan khilaafkan gudaha ka jira waxaynu markhaati ka ahayn buuri Ibraahim Karagoolo tusaalayaal badan oo cabsi badan intii u dhexaysay 1999 ilaa 2015 dalal badan baa la qabsaday waxaa la horiyey dagaalo sokeeriye waxaana la dumiyey hogaamiyeyaashii siyaasadeed fulinta nooca ka mid a xasuuq maskaxeed iyo mid dhaqan ayaa dhacay
abuurista qalalaase dhaqaale iyo bilaabidda dhibaatooyin aan wadanna awood u lahayn inuu ka dabaasho cawaaqibkooda ayaa yimid. Laakiin dagaalkii reer galbeedka ee islaamka lagu hayay wuu fashilmay. Waxaa laga yaabaa inuu islaamka u horseeday burbur weyn, laakiin si xun ayuu u fashilmay. Ugu dambeyntii weerarku xitaa wuxuu horseeday falcelin bulshada ka imanaysa. Mawjadihii naxdinta lahaa waxay wadada u xaadeen baraarug aan caadi ahayn. Tan iyo 2016 waxaa burburay wixii reer galbeedku doonayeen inay ku guulaystaan, iyagoo ku dhawaaqay in islaamku yahay cadowgooda cusub. Duufaantu waxay ku sii socotaa jihadeeda, reer galbeedkuna dib ayay u socdaan. Xidigta dunida inteeda kalena way ifaysaa. Sidaa darteed waxaynu aragnay ruwaayado si fiican looga dheehan karo muuqaalka Maraykanka iyo mawjadaha quusta ah ee ku faafaya mustaqbalka caasimadaha Yurub. Qoraagu waxa uu sharaxaad ka bixiyey xilliga la taagan yahay iyo qorshayaasha reer galbeedku ku doonayaan inay ku sii ilaaliyaan wixii ay ahaayeen. Waxaana uu yidhi reer galbeedku waxay wadaan qorshe lagu ilaalinayo midnimadooda iyagoo la gelaya khilaaf Ruushka iyo Shiinaha. Awooddii Maraykanka iyo Yurub ay ku dhisi lahaayeen nidaam caalamiya oo keligood adduunka ku xukuma ayaa gebi ahaanba burburtay. Haatanna waxaanu aragnaa xaalad cusub. Ameerika iyo Yurub waxay raadin doonaan hadda wixii ka dambeeya inay abuuraan cadow, kumana tala jiraan inay maamulaan adduunka oo dhani, laakiin waxay ku dadaalayaan in aanay luminin waxa ay haystaan. Tani waa sababta ugu weyn ee Maraykanku u bartilmaameysanayo Shiinaha iyo la xafiiltankiisa taariikhiga ah ee Ruushka. Adduunka ayaa ku soo koomay nimankaa, taasoo ka dhigaysa inay dareemaan culays aad u badan. Sidaa darteed waxay isku dayayaan inay ilaashadaan midnimada, kana hortagaan inuu ka dilaaco khilaaf gudaha reer galbeedka. Waxayna gelayaan oo abuuranayaan khilaaf ka dhana Ruushka iyo Shiinaha. Waana mashruuca mustaqbalka ee Maraykanku hadda wado. Isku dayga been abuurka cadowga kuma koobna Ruushka iyo Shiinaha. Taa beddelkeeda, reer galbeedku waxay diyaar u yihiin inay ka fuliyaan dalalka oo dhan iyo quwadaha soo koraya ee leh taariikh boqortooyo, haddii ay quwadahaasi diidaan inay la shaqeeyaan reer galbeedka. Turkuguna waa ka ugu badan ee tusaale u ah arrintaa. Turkigu wuxuu bilaabay baraarug maskaxeed oo ugubah oo ku saabsan heerarka siyaasadeed iyo dhaqaale. Inkasta oo uu ka mid yahay dhammaan hay-adaha reer galbeedka, haddana Turkigu waxa uu jeexay dariiq uu iskii u maamusho. Hay-adahaasina mar dambe ma awoodi karaan inay Turkiga cidhiidhi geliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga soo dhawaada waa walaashiin idil cabdullaahi, kulligiin waa idin salaam akhyaarta ii wada salaamaysa. Waan idinka wadqaadi lahaa, laakiin waxaan rabay inaa ila dhegaysataan cajaladan idin dhegaysiinahayo. Dowladaha galbeedka iyo Maraykanka dhibaatada ay ku hayaan dowladaha soo koraya ee muslimiinta ah siday u burburinahayaan dhibaatada ay ku hayaan. Maantana alxamdulilah ugu shukrinaqaya dowladda Turkiga iyo Iiraan ay ka tabaabushaysteen og yihiinna in cadowga adduunka uu yahay dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Sababta aawadeed ayaan idiin dhegaysiinahayaa burburkeennii dadkii ka dambeeyey dowladaha Islaamka ee burburay, hadday noqoto Liibiya, hadday noqoto Siriya, hadday noqoto Ciraaq, hadday noqoto Yemen, hadday noqoto Suudaan, sida loo burburiyey, hadday noqoto Soomaaliya, calashaan siday maxay ugu heelan yihiin dowladaha galbeedka iyo Maraykanka dowladaha soo koraya Islaamka ah say u burburin lahaayeen oo kheyraadkooda u boobi lahaayeen oo ugu tallaali lahaayeen Al-Shabaab ama Al-Qaacida ama maxay ahayd Talabaan ugu tallaali lahaayeen saysan u degin ay maalin kastaba ay u noqoto qarax, sida hadda Soomaaliya kore lagu hayo qarax, iyo Al-Shabaab iyo Al-Qaacida iyo maxay ahaydeen Xisbu Islaam ay noogu tallaaleen. Marka taasna waxaan leeyahay walaalaheen Turkiga madaxweynaha Erdogan waa ka tabaabushaystay dhulalka Islaamka hadda
ay ku tala jiraan inay burburiyaan oo laba jeer damceen inay burburiyaan dowladda turkiga oo iska qabatay ay ka tabaabushaysatay waa kana way ka tabaabushaysteen wuun iska jirhayaa maxay ahaayteen urtuqaan waxaan idin dhegaysiinahayaa waxaan idin dhegaysiinahayaa dhegaysta waxaan idin dhegaysiinahayaa waxaan idin dhegaysiinahayaa maxay ahaayteen okay waxaan idin dhegaysiinahayaa nin haysan jiray maaragtay ninkaan dhegaysta sugya ninkaana idin dhegaysiinahayaa dhegaysta soomaaliyay haa okay waxaan idin dhegaysiinahayaa waxaan idin dhegaysiinahayaa maxay ahaayteen nin maraykan ah oo jeneraal ahaa oo liidhaahda Westley Clare formal NATO ahaan jiray commander formal NATO commander buu ahaan jiray dhegaysiya jeneraal Westley baa liidhaahdaa waa ninka NATO waa ninkii horeyso ee jeneraalkii hore haysan jiray NATO waay codkiisa dhegaysta waa ninka ka hadlahaya ee dowladda Maraykanka ah markay go-aan ku gaartay toddoba waddan oo muslin ayaan burburinahayaa si aan awoodda ugala wareego within 5 years ama 10 years gudahoodaan burburinahayaa ay ka mid tahay Soomaaliya uu u leeyahay sababta marka annaga danta aan ka helayna maxay tahay haddaan burburino seven maxay ahayteen country oo waddama ah oo muslimiin ah annaga joy haddaan Maraykan nahay ma anabi baan abuuranaynaa ma cadaawan abuuranaynaa mise maxay tahay faa'iidada aan ka helayno toddobada waddan ee muslimka aan burburinayno dhegaysta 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 Fora TV The world is thinking kana dhegaysta sheer gareya waxyaal badan baan idin dhigay 9/11 is we didn't have a strategy we didn't have bipartisan agreement we didn't have American understanding of it and we had instead a policy coup in this country a coup a policy coup some hard-nosed people took over the direction of American policy and they never bothered to inform the rest of us I went through the Pentagon 10 days after 9/11 I couldn't stay away from Mother Army I went back there to see Don Rumsfeld I'd worked for him as a White House fellow in the 1970s all this is in a book and I said, am I doing okay on CNN? He said, yeah, fine. He said, I'm thinking about it. He says, I read your book. And he said, this is a book that talks about the Kosovo campaign. And he said, I just want to tell you, he said, nobody's going to tell us where or when we can bomb. Nobody. He said, I'm thinking of calling this a floating coalition. What do you think about that? I said, well, sir, thanks for reading my book. And, well, he said, thanks. That's all the time I've got. Really? And, I went downstairs, I was leaving the Pentagon, and an officer from the Joint Staff called me into his office and said, I want you to know, he said, sir, we're going to attack Iraq. And I said, why? He said, we don't know. He said, I said, well, did they tie Saddam to 9/11? He said, no. He said, but I guess it's they don't know what to do about terrorism, and so they think, but they can attack states. And they want to look strong, and so I guess they think if they take down a state, it will intimidate the terrorists. And, you know, it's like that old saying he said, if the only tool you have is a hammer, then every problem has to be a nail. Well, I walked out of there pretty upset. And then we attacked Afghanistan. I was pretty happy about that. We should have. And then I came back to the Pentagon about 6 weeks later. I saw the same officer. I said, why haven't we attacked Iraq? We still going to attack Iraq? He said, oh, sir. He says, it's worse than that. He said, he pulled up a piece of paper off his desk. He said, I just got this memo from the Secretary of Defense's office. It says we're going to attack and destroy the governments in seven countries in 5 years. We're going to start with Iraq, and then we're going to move to Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and Iran.
I said, seven countries in 5 years. I said, is that a classified memo? He said, yes, sir. I said, well, don't show it to me. He was about to show it to me. He said, because I want to talk about it. And I sat on this information for a long time, for about 6 or 8 months. I was so stunned by this, I couldn't begin to talk about it. And I couldn't believe it would really be true, but that's actually what happened. These people took control of the policy in the United States. And I realized then, it came back to me, a 1991 meeting I had with Paul Wolfowitz. You know, in 2001, he was Deputy Secretary of Defense, but in 1991, he was the Under Secretary of Defense for Policy. It's the number three position in the Pentagon. And I had gone to see him when I was a one-star general. I was commanding the National Training Center. I had met him one time. He said, if you ever get to Washington, come look me up. They always say that. Well, I was there in Washington. It was a Friday afternoon. I'd visited Colin Powell. He'd given me 5 minutes of his precious time and sent me on my way, and I was bored in the Pentagon, and I thought, I'll just go, who can I see? I think I'll see Wolfowitz. So I called, and up there, he was available. Scooter Libby came to the door. I met Scooter for the first time, and he brought me in, and I said to Paul, I said, and this is 1991, I said, Mr. Secretary, you must be pretty happy with the performance of the troops in Desert Storm. And he said, well, yeah, he said, but not really, he said, because the truth is we should have gotten rid of Saddam Hussein, and we didn't. And this was just after the Shia uprising in March of 91, which we had provoked, and then we kept our troops on the sidelines and didn't intervene. And he said, but one thing we did learn, he said, we learned that we can use our military in the region, in the Middle East, and the Soviets won't stop us. He said, and we've got about 5 or 10 years to clean up those old Soviet client regimes, Syria, Iran, Iraq, before the next great superpower comes on to challenge us. And it was like, you know, I'm coming out of the Mojave Desert. I've been training troops. I haven't been thinking geostrategy for some time. And suddenly, a guy just sort of shoves this nugget at you. Well, you remember it. It was a pretty stunning thing. You mean, the purpose of the military is to start wars and change governments. It's not to sort of deter conflict. We're going to invade countries. And, I, you know, my mind was spinning. And I put that aside. It was like a nugget that you hold on to. This country was taken over by a group of people with a policy coup. Wolfowitz and Cheney and Rumsfeld, and you could name a half dozen other collaborators from the Project for a New American Century. They wanted us to destabilize the Middle East, turn it upside down, make it under our control. It went back to those comments in 1991. Now, did anybody ever tell you that? Was there a national dialogue on this? Did senators and congressmen stand up and denounce this plan? Was there a full-fledged American debate on it? Absolutely not. And there still isn't. And that's why we're failing in Iraq, because Iran and Syria know about the plan. All you have to do is read the Weekly Standard and listen to Bill Kristol, and he blabbermouths it all over the world. Richard Pearl the same way. They could hardly wait to finish Iraq so they could move into Syria. It was like a laydown. Oh, our legions are going to go in there. This wasn't what the American people voted George Bush into office. Well, they didn't actually vote him into office, but it wasn't what many of the people who... It wasn't what he campaigned on. He campaigned on a humble foreign policy, the most arrogant foreign policy in American history. He campaigned on no peacekeeping, no nation building, and here he is with Afghanistan and Iraq. It's astonishing. So the root of the problem is not how many troops are in Iraq. Please believe me. Don't be mad, if you're a Democrat, at your Democratic congressman because they can't reduce the troops and frustrate the president. That's not the issue. And if you're a Republican, don't be mad at the Democrats because they're fussing with the troops. Whether you're a Democrat or a Republican, if you're an American, you ought to be concerned about the strategy of the United States in this region. What is our aim? What is our purpose? Why are we there?
Why are Americans dying in this region? That is the issue. dadkaas ka sugeyna marka anaga dadkaas ka sugeyna marka anaga inay nabad gelyo noo keenan mareekan iyo dawladaha galbeedka waxaan ka sugeyna hadaa Soomaalinahay inay nabad noo keenan wakaasa dadka ku dirim gareynahay weeye ama ku dirim gareeyay oo uu ay fuliyeen way 7 country oo Soomaali ku jirto oo Iraq ku jiro oo Syria ku jiro oo maxay teenene maxay ku jirto Afghanistan ku jirto oo Sudan ku jirto oo Yemen ku jirto oo burburiyay ee maanta disroy ka dhigay ya ayaa sugeyna oo ku talaalay maxay teen Al-Qaeda Al-Shabaab argagixiso maxay hayteen Taliban ku talaal ayaa waxaan sugeynaa miya marka anaga hadda Soomaalinahay inay dawlad noo dhisaan oo doorasho xor iyo xalaal noo keenaan oo wax noo qabtaan taas weeyaan idin dhageysiinaya waxyaalaha jira oo approvement tiga ah oo aan soo helay fiiri ninkan hadlahaya waxa way waa general buu ahaan jiray Mareykanka waa Wellesley Clerybaliyada former NATO waa ninkii NATO maxay haytay haysan jiray waaye oo foreman waxa liyada NATO ayuu haysan jiray commander waaye ma garatay marka dawladda Mareykanka waaye marka dadkaas waxa ka sugeynaa wuxuu leeyahay waaye maxaan ka helaynaa burburka dalalka muslimka oo rabno 5 years ama 10 years gudahooda inaan ku burburino what's the benefit naga soo galaya maxay tahay anaga magarta waxay dheer marka powerkooda inaan gacanta ku dhignaan rabnaa khayraadkooda inaan boobnaan rabnaa inaysan kor u kicinaan rabnaa Al-Shabaab iyo argagixiso dagaal dhamaan inaan ku sameynaan rabnaa inaysan kor madaxa u qaadinaan rabnaa inaan powerkeenno adduunka ku qabsanaan rabnaa intuusan ruush nagu soo kicin ruush marka ruush bay ka baqay ruush way jabiyeen ruush intuusan nagu soo kicin marka waxaan idiin sheegayaa marka Soomaaliyeey dadka noocaana marka idin leeyahay dawladaha galbeedka iyo Mareykanka annaga wanaag nooma keenhayaa dalkeenni burburkeenni iyo qarankeenni burburkeenni iyo raggay u soo kiraysteen waa ilaa hadda raggaan waa afduubanahay 30 sano jabhadahan waa afduubanahay waa 30 sano maxay ahayteen criminal organization ka awey ee mafiyada awey oo afduubanahay on doorasho rabin maxay tahay Soomaali in gacanta laga saaro doorasho xaq iyo maxay tahay u dhacdo maxay tahay caadila shacabka doorasho madax u banaan inay dhacdo rabin weeye afduub yada ay ku haystaan gobolada ay ku haystaan weeye jabhadihii haraagoodii way waxa gobolada haysto calamada ayagaad noo suray argagixisada ayagaad nagu talaalay dagaalkan aan dhabaanin labada shabeel ka socda ayagaa bay gareeya kuwa xalana bay gareeya ma garatay marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyeey waxaan idin leeyahay aniga waxyaalo cad baan idin keenaya dhibaatada dalkeena haysataan idin keenaya dhageysta ninkaana dhageysta waxaan idin sheegayaa magaalada Muqdisho inay haystaan maleeshiyaal hal beel ah miilis hal qabiil ah inay haystaan magaalada Muqdisho iyo labada shabeelle gobol kastana inay beel qabiil beelood haystaan inay sheegayaa oo mafia ah oo criminal organization inay haystaan ayaan idin dhageysiinaya dhageysta warkaana dhageysta ninkaan waa professor dhageysta Soomaali ku hadla. Thanks so much for having me. It's a real pleasure and an honor to be here at Syracuse on a beautiful day. Before we talk about the specific topic that I want to address, and that is the role of armed non-state actors in state building. Are they always an obstacle? Can they be folded into state building initiatives? Using the case of Somalia to drill down a little bit on that, I'd like to just step back and take stock of state building in general. Because we often forget to do this. We just presume that this is a laudable enterprise or a hopeless enterprise and don't actually look at where we are. If you take a look at the biggest state building initiatives that the world has undertaken since roughly 1990, since the end of the Cold War, the list, my list anyway, would go something like this. You would certainly have to include Afghanistan and Iraq, South Sudan and Somalia,
the Democratic Republic of the Congo, Haiti, East Timor, and Kosovo, both trusteeships, so they have to be thrown into the mix. After that, my list gets a little amorphous. I think we could argue about which ones were most important. Certainly Sierra Leone and Liberia might qualify. There are some others as well. Then, when you take a look at the Fund for Peace Failed States, or now Fragile States, index for this past year, what kind of numbers do you get? Well, from that same list, Afghanistan is the number 9th most fragile state, Iraq number 12, South Sudan number 1, Somalia number 2, very happy to be displaced by South Sudan, DRC number 5, Haiti number 11, and then some interesting numbers. East Timor 34, Kosovo isn't numbered because it's only partially recognized, Liberia number 21, and Sierra Leone number 31. What does this say? What it says is that we've had, we've put an enormous amount of money and time and energy into state building. In many of the biggest state building projects globally, we have not seen much success. These countries continue to be considered among the most fragile or failed states in the world. But we have had a few. Some of those numbers from East Timor to Sierra Leone to Liberia, however fragile the success has been, it's been real. And so part of my argument is what you're going to hear from Somalia today is pretty pessimistic. I don't want you to leave the room just throwing your hands up and saying state building is a fool's errand. It never works, because in fact, sometimes it does. What we've had in some is a lot of failures and frustrations, but just enough successes to keep us in the game. And frankly, even if we didn't have those successes, it's not clear that we have any other options except to try to continue to support countries and societies that are trying to rebuild or build for the first time a viable state, because the alternative is letting them burn. The imperative is to get it right. The combination of this imperative to get it right with high frustration and failure rates has led to some very interesting mood swings in the U.S. government and U.S. population at large. We go from embracing enthusiastically a state-building project in Afghanistan to walking away with our fingers smoking, saying, never again, this is not going to work, back and forth. As someone who was in Somalia in 1993-94, one of the very first of the post-Cold War state-building initiatives, can attest to this. I've had a front-row seat in watching this now for 25 years. We were very enthusiastic in Somalia 93, and by 94, we weren't even allowed to use the words nation-building or state-building for a few years because of how badly it went there. The reality is that state-building is hard. State-building is expensive. State-building is slow. The World Bank has told us, according to its empirical research, that even in the best of circumstances, rebuilding a state after a war takes at least 20 years. That's in the best case circumstances. I have been at meetings, very unhelpful academics have gone to the UN at a conference, and one said to the poor UN officials, says, you know, the hardest part of state building is really the first 500 years. Thank you. That's true. Intensely unhelpful. There are, of course, high failure rates. We have limited tools for how to go about catalyzing state building in these circumstances. And we have a limited capacity for getting context right. And context, of course, is critical. One of the most frequent mistakes that we make is to impose a template on countries without regard to local context. Well, it's easy to say we have to privilege local context. Try to find it in a country like DRC, where it's very, very difficult to get that close local knowledge that you need. The good news is that we're better at analyzing the challenges of state building today than we were 25 years ago. When I was out in Somalia with UNISOM, we were literally making it up as we went along. No one had tried this. Well, we kind of tried it in Cambodia, but Cambodia was different because that was an intact state. That was really a trusteeship over an intact state. Here we've got a state that's completely disintegrated, and you're trying to start from scratch, rebuilding it. We know a lot more now, especially about the political economy dynamics of state building, the interests that are at play, either in promoting state building or at subverting state building. And that has helped us to
to identify a key difference in the settings that we're looking at. One is essentially a tame problem of state building versus a wicked problem. Wicked problem is a great engineering, systems and engineering term that I like to import into social science. A tame problem in the case of state building is a solvable one. That is to say, you've got governing authorities who are willing but not able to extend their authority in the services we associate with a state. A wicked problem is when you've got governing authorities who have neither the will nor the capacity to govern. The former invites capacity building interventions. The latter invites capacity building interventions that are destined to fail. The latter, when you've got a wicked problem of state building, where you've got political elites who have a vested interest in actually perpetuating conditions of durable disorder and state failure or weakness, turns state building into a very attractive project, but not a very interesting outcome. We can keep doing this for as long as you would like to write checks for us, but we have very little interest in actually seeing it succeed. We all know the cases where that has happened, from Afghanistan to Somalia and others. This task, let me back up and just say the wicked problem includes this question of what to do about armed non-state actors, which tend to be ubiquitous in context of state failure, typically associated with the end of a civil war, which are often spoilers or can be used as spoilers against state building and peace building initiatives. What do you do? Are they always part of the problem, or can they be part of the solution? We'll take a look at the Somali case to see if we can find answers to that. The conventional answers to this question of armed non-state actors is typically one of three options. The first is DDR, demobilization, disarmament, reintegration. You identify the armed groups, you cantone them, you provide training for them for civilian work of some kind, and then reintegrate them into society. This is laudable. Sometimes it works, but it's incredibly difficult to do. And for those of us who've watched it on the ground, one of the key problems is that it's a reversible process, that if tensions flare, it's not difficult to go right back to picking up weapons. But even when tensions don't flare, even when the peace is sustained, you've got tens and tens of thousands of armed youth who in many cases have no education, they have no training in a civilian economy, their gun is their job, as they like to say. You give them some training, they go out into an economy where unemployment levels are 70 or 80%. You're setting them up for failure. And after a while, they get frustrated and they return to the gun. They make ready recruits into armed criminal gangs, militia, or worse. The second possibility is to integrate them into the security sector. This is the easy, lazy way to do it. Let's take the militia and now we deputize them as police or the military. Now you're a brigade and you get a uniform. This has all kinds of potential problems. We've seen this is one of the many reasons for the crisis in South Sudan, that these armed tribal militia were never properly integrated into the army. They were hatted in the army, but they stayed separate units and eventually started fighting among themselves. Were very easily mobilized. It's also the case that taking young men who have, in some cases, been hardened into acts of violence and impunity, and then suddenly expecting them to be police or security forces is unrealistic. They're going to be predatory in their relations with local communities, and that certainly happened in many of these cases. The third is to just defeat them outright, and that's a great option if you happen to have that as a scenario at your disposal. But most of these countries that we're talking about are negotiated pieces where the war has gone on and on for a long time. It's a stalemate that results in a transitional government, a negotiated peace, no winners, no losers. In the case of Somalia, let me give you a little bit of context to understand some of the information I'm going to share. Somalia is one of the world's most severe cases of state failure.
We can call it a fragile state if it makes you feel better, but the fact is it's a failed state. The government, and I say this, the president is an old friend of mine. We even co-authored a chapter together. I wish him well. But the reality is, after 3 years of governing, his government still can't even control most of the neighborhoods of the capital, Mogadishu, much less anything in the countryside, provides very few resources. It is recognized internationally, so it has juridical sovereignty without earning the empirical sovereignty that we've come to expect of member states of the United Nations. This has gone on for 25 years, so this is one of the longest running instances of state failure or state collapse. This has huge implications. Somalia has a youth bulge. 74% of its population is under the age of 30. You do the math. It's been a collapsed state for 25 years. That means 75% or more of the population has no living memory of what a state is even supposed to do. That's a whole new level of state building than you might have normally expected. This is going to be a huge, huge project there. The state is protected currently by 22,000 African Union peacekeeping forces called AMISOM. Were it not for AMISOM's presence, this state would probably be on boats out to sea. It would be driven out by armed groups, most notably Shabab, that we'll talk about in a few minutes. The security sector of the government is the largest part of the government. It includes 6 brigades. These brigades have received extensive training, salary support, and weapons and ammunition from the outside world, including us. But the brigades are all clan paramilitaries. They are not integrated. Different brigades are linked to particular clans. They answer to the commander who is looking after clan interests. There's no chain of command up to civilian authorities. So these are essentially armed units doing what's best for their particular community. And in some cases, that means going into parts of southern Somalia and, along with AMISOM, ousting al-Shabaab from these areas. So we now have liberated areas or recovered zones in southern Somalia in places like the lower Shabelle here, and then claiming it as theirs, with the local community saying, thank you so much for liberating us from al-Shabaab, but now you've just replaced one form of occupation with another. These armed brigades are very predatory and sometimes ruthless with regard to the local population. And one of the great frustrations for many of us is that our taxpayer dollars are going to support these armed units that are driving the locals back into the hands of guess who? Al-Shabaab, the group that we're fighting in southern Somalia. So great frustration in terms of getting basic command and control over these clan paramilitaries, and then even bigger problems just controlling them at the unit level because they are generally unpaid. Now, you might ask, wait a minute, you just said we were paying for them. And it's true. The international community is chipping in. Different countries are paying for different brigades and units. The money isn't always getting there. It's being intercepted by high-level officials, and so soldiers are going 4 or 5 months without pay. What do you expect them to do? They're either going to loot in order to make a living, and that alienates the local population, or they are going to defect either to no one or to Shabaab. Many of them have gone back and forth from Shabaab to the military repeatedly, just looking for whoever will pay them a salary. In addition to the army, we also have police. Almost all the police in Mogadishu are from one clan, the president's clan. They do not serve as a source of law and order. Instead, if you take a case to them, they typically demand a bribe. They are avoided. So what we've got is a pretty large security sector, but one that is not providing security. In fact, one that is the main source of insecurity for large sections of the population. The result, security is poor in southern Somalia. It's not Mad Max anarchy. This isn't a war of all against all. There are systems in place for people to provide varying levels of security and order for themselves. But those systems involve, for the most part, armed non-state actors. The first and biggest armed non-state actor in southern Somalia today remains al-Shabaab.
This is a jihadist group. I won't go into the details. It'll take forever. But this violent extremist group has been on its heels geographically for the past 5 years. It's lost control of the neighborhoods it controlled in Mogadishu. It's lost control of all of the main towns and cities in southern Somalia, Baidoa, Brava, Kismayo. It has now been pushed into the countryside. But if you look at the green area here that it controls, it still controls a lot of the countryside in southern Somalia. What it does today is it does not provide security for people. This is not an armed security provider in the way that it used to when it controlled cities. Today, what it does in the cities is it actually threatens people. It extorts money. It's got a network called the Amniyat, which is intact, even though the group left the neighborhoods in terms of fighting forces. They retained this network. This network knows every Somali, who they work for, how much they make, and they shake them down for taxes every month. If you don't pay the taxes, you run the risk of being targeted. And that includes some of the biggest businesses, one of the big hotels that was hit recently. The rumor is that's because they had their own security and was refusing to pay taxes to Shabab. And so they go after that particular hotel. I'm getting a little leery of these because every hotel that I stayed at in Mogadishu keeps getting blown up. So I'm thinking about specializing in another country. The key here, though, is this is a group that's no longer providing. It's actually creating insecurity in order to profit from it. You threaten and then you extort. That's an important theme because Shabab is not the only group in southern Somalia that has figured this formula out. Shabab also engages in acts of terrorism. They typically are focusing on high-value targets, hard targets, spectacular, complex terrorist attacks that result in lots of casualties and that are designed to demoralize the government, demoralize its supporters, intimidate people from supporting it. Shabab has two other important features. One is penetration. Its Amniyat network isn't just in the neighborhoods, it's right into the government. It's right into the AMISOM translators. It's into some of the aid agencies. They've got very good intelligence on us. They know a lot more about us than we know about them. And then the other key feature of this group is collusion. This is not what most Westerners think of when we look at this fight of the AMISOM and the federal government versus Shabab. In fact, there's an enormous amount of collaboration and collusion going on between different groups. Clans will move their allegiance from one side to the other. Individuals will go back and forth frequently. Sometimes at high levels, the government will see Shabab as less threatening than a local rival and will tactically collude with them. As a result, a lot of the weapons and ammunition and trained individuals that we set up in the government end up in Shabab's hands. The most notorious case of this is in Kismayo, which was liberated by the Kenyan forces as now part of the African Union peacekeeping forces, along with a Somali group called the Ras Kamboni Militia. To give you an example of how pragmatic all these relationships are, the Ras Kamboni Militia was in 2006 and 2007 a scary jihadi movement. Their leader was on our most wanted list. They were allies with al-Shabaab. Then they got in a fight over the Kismayo seaport revenues with al-Shabaab. They fought al-Shabaab over the money and lost. Ras Kamboni Militia, which is clan-based, a clan in this area called the Ogaden, said, "This is ours. Why are you taking our seaport revenue? You've got other seaports." In a fit, they switched sides and now are close allies with Ethiopia, Kenya, and the United States and have nice, shiny weapons from us and took the seaport from Kismayo. What does that tell you? It tells you, again, an extraordinary amount of pragmatism here in terms of who is siding with what. But one of the things we were most hopeful about in Kismayo is that liberating Kismayo from al-Shabaab meant that al-Shabaab lost its biggest source of finances, charcoal exports. $40 to $70 million a year, we estimate, was being made by charcoal exports out of that port. Now they're going to dry up. Now they're in real trouble, right? Now, $40 to $70 million is actually a lot of cash. You don't just walk away from that. So it turns out that the Kenyan military and Ras Kamboni Militia figured out this was good business. They controlled the seaport. Al-Shabaab controls the hinterland where the charcoal is, so they collude.
So they're working this out together. The charcoal exports are going out as much as before, and these two sides that are supposed to be fighting each other are actually have been in business together. The Kenyan government, of course, denies this, and I will too if this is taped and you give it to them. So next, what other non-state actors do we have out there besides the government and Shabaab? Well, we've got a whole bunch. I'll give you a quick map of, no, I didn't. I didn't put that map on there. We have in Mogadishu, which I'll mostly focus on now rather than the country. First and foremost, we have district commissioners. Now, that sounds pretty innocuous, right? A district commissioner. What are they, a paper pusher, right? No. In fact, Mogadishu is divided into 16 districts. Each district commissioner controls a fiefdom. Most of these neighborhoods, not all, some are multi-ethnic, but most are clan-based. Even the multi-ethnic ones are dominated by one clan. The district commissioner is the head of that clan's paramilitary. Even though he has no right to do so, he controls a clan paramilitary that is essentially a protection racket in his fiefdom. Can the police go in there? No. Well, they can try. They'll get shot at. Can the military go in there? Only with permission. You better let them know before you come into their checkpoints. Who are these clan paramilitary? Well, they're all militia people in the army and the police who are double-dipping. So they're getting a salary sometimes from the military or the police, but then they're working for the district commissioner. These are the most powerful individuals in terms of armed actors in Mogadishu. The government has tried to marginalize them. The mayor has tried to fire them, sometimes successfully, but then they'll be replaced by a nephew who ends up just being, you know, the token while the real warlord is still in power. This protection that they provide in these districts is real. Some of these districts are quite safe. In fact, the reason that some of them are multi-ethnic is because they do provide good protection. And those places are safer to live. Real estate values go way up as a result, but the protection is uneven. If you're from the clan of that warlord, you are the district commissioner, you've got strong protection. Otherwise, you're renting. You're buying protection from them, but it's not as strong. And in still other cases, if you are an internally displaced person, and one in four Somalis living in Mogadishu today, about 300,000 to 400,000 of them are internally displaced from the famine and war, you have no protection at all. You are essentially being preyed on by these militia, these paramilitary. They've set up camps to attract and divert humanitarian aid. The camp managers are actually called black cats in Somalia for their role in diverting the aid, and there's very little that they can do about that. Next, there are neighborhood watch groups. People have not been passive victims in the face of state collapse. They've gotten together and established informal watch groups with varying degrees of effectiveness, but all extra-constitutional, all illiberal. There are business militia. The larger businesses in Mogadishu, which are pretty robust, have hundreds of armed men protecting their fixed assets, protecting their vehicles. These are full-time security forces. They are dedicated. They are almost always from the clan, unless it's transportation. And then there's this fascinating multi-clan. You have to pick members from different clans in order to navigate through whichever roads that you want to get to. These tend to be the most reliable sources of protection, but just for the business, except for one little caveat. The areas that are the most secure in Mogadishu, which have tended to be in this area right here, this is the airport compound that AMISOM and the UN occupy. This is the famous K4, kilometer 4 intersection. This is where some of the biggest businesses are, and then up into Bakara, the famous Bakara market. These areas have business militia that provides security not just for the hotel or the Coca-Cola bottling factory or whatever it is that they're protecting, but they tend to cooperate with one another. They have radios, they share information, they share intelligence, there's something suspicious, so they talk to one another. Well, what happens is they create an umbrella of security in that whole neighborhood. So there are free riders who are crowding into those neighborhoods who don't pay a cent for security, but who are benefiting from this collection of business militia that are providing security for the whole neighborhood. Again, you can imagine how expensive real estate is in those areas. There's huge difference in the cost of real estate in one part of Mogadishu to another, and it's all driven by security. Then there are the private security companies.
They don't run a hotel or Coca-Cola bottling factory or a remittance company. They are there just to sell security and protection. There are dozens of them. Some are very small. Some are quite large, well-established, have their own websites. They cost a lot of money, but they are essential. They are essential for anyone. Any Somali who's important has to have private security. They're essential for any foreigner who's visiting. They're making big money. One of the worries about this group is that they have an incentive to perpetuate chronic insecurity to ensure good business. The government has at times threatened to close them down, but the reality is some of the owners of the biggest private security companies are members of parliament and ministers. So you've got ironic situations where a minister of defense is also running a private security company. It's win-win. Where are their security forces coming from? The military and the police, of course, which is illegal. You're not supposed to do it. But when I was there last summer, I had four armed guards with me in the vehicle at all time, and they were all wearing military uniforms. That's just how it is. Now, again, if you think through the political economy of this, that means that there's a whole set of categories of people for whom this situation is actually working out rather well. I'm in the military. I get paid from time to time for that. I'm also in private security, and I get paid regularly for that. I'm double dipping. Everyone, it's win-win as long as the foreigners are willing to pay the salaries of both. There are other militia that I'll skip in the interest of time. Regional paramilitaries from regional states that are self-declared, varying degrees of professionalism and capacity, but growing in importance. What does all this mean for state building? Well, the observations that I've come away with include the following. First, there are a combination of cultural and political economy factors in Somalia that are reinforcing the role of non-state security providers. On the cultural side, it's clan. In the absence of an effective formal security sector, Somalis are falling back to their clan as a principal source of protection. This is very uneven protection because some clans are strong and some are weak. Those who are in weak clans are not benefiting from this. Those who are in strong clans are. And frankly, they trust their clan paramilitaries, their clan militia, far more than they would a state security authority. At the same time, we've got these political economy factors that I've described, vested interest in the status quo, that have no incentive to overcome this. They have lots of incentive to talk the talk but not walk the walk when it comes to doing something about the non-state armed actors. Related to this, the commoditization of security in Somalia. Too many interests in making a living off of creating insecurity and then providing protection from it. A third observation, these non-state security providers are, in general, more legitimate locally than the state. They don't have complete support. They have variable support depending on which group and where. But in a number of cases, the local community, especially their fellow clans people, will rally to their support if the state tries to marginalize them. The conclusion is that non-state security providers will remain a powerful reality in Somalia for some time to come. This is not going to go away anytime soon. What are the policy implications? The policy implications are that a state that wants to expand its authority in Somalia is going to have to do so not by marginalizing or absorbing these non-state armed groups, but negotiating with them. In the short term, some of these armed non-state actors are just as strong, if not stronger, than the state itself. And so, if the state wants to claim authority, it's going to have to be through a mediated arrangement with these district commissioners, with these clan paramilitaries and others. And in fact, that's not a speculation on my part, that's an empirical observation. That is exactly what's been happening in Somalia over the past 4 years. To the extent that the government can claim that it has authority over these areas, pro-government administrations, those are all negotiated arrangements.
with armed groups that are willing to tolerate being affiliated with the government for about as long as it's convenient and lucrative to do so, but they can walk away at any point in time. What are the long-term implications of this? Well, the short-term implications is this is messy. This is an incredibly messy security and governance context that Somalis, millions of Somalis, have to live in. And one of the things that constantly astounds me is how adept Somalis are at navigating this. It's not a simple matter. Just to get from one part of Mogadishu to the University of Mogadishu or to Bakara Market involves knowing an enormous amount about each roadblock, which district commissioner and his paramilitary controls what the relationships are between them, how much it costs to get through them. Somalis spend a huge amount of time learning, talking with one another, staying in communication about when you can go where and how dangerous it is. And as a result, they're somehow able to live lives in this very messy, complex, mediated political situation, get married, have kids, go to school, move mangoes from the countryside into the city. But it's a lot of work, and it's way more than foreigners can do. Foreigners trying to figure this out lose every single time. We are in no position to try to figure this out. In the long run, the big question is, first, what do we do as outsiders with regard to these non-state actors? Do we engage them? Do we try to marginalize them? Do we recognize them in these mediated arrangements with the state? They're pretty indigestible for a lot of outside actors because they don't have formal title. For the military, it's often a lot, in intelligence, it's often a lot easier. You work with whoever, whichever dance partner presents himself or herself in the area. And so we have more than a few of these non-state armed groups that are collaborating with the Ethiopian government, the Kenyan government, U.S., and others. The danger there is, again, are we incentivizing their interests in remaining stronger than the state, perpetuating state weakness, because then they become an invaluable ally? And this is hardly unique to Somalia. Afghanistan has had this problem for a very, very long time, that our security concerns start trumping and overriding our state-building concerns, that they're not, in fact, that they are, at least in the short term, mutually exclusive. What about recognizing them as potential sources of governance? To go back to state-building, under what circumstances should we be engaging with these groups? Well, UNDP is asking about this question in real time. I just got the email last week. Can you be part of a Skype conversation about this? How do we address issues of local governance when we've got these self-declared entities that are governing kind of an area, at least controlling it? Do we try to build them up, or is that illegitimate? Are we working against state building? It's a case-by-case deliberation. The fact is, some of these are just really nasty warlord fiefdoms and shouldn't get anywhere close to them. But in other cases, what we've encountered is some pretty impressive governance at the local level. Some of the most impressive governance, in fact, doesn't even involve armed groups. It involves municipalities. One of the things that has been very impressive in Somalia is to see at the most local level, the most innocuous level, Somalis pulling together in small towns and neighborhoods to provide for themselves basic governance services. And the people who are attracted to that tend to be both Somalis from Somalia and the Somali diaspora, which comes back looking for a role to play, but not the diaspora that's looking for a lot of money. They go straight to the central government. These are the diaspora that really want to help their people. They gravitate toward the municipal level. Why? Because that's where the real governance gets done. That's where everyone has to pick up the trash. Everyone has to clean up the roads. We've got to have the school open. It's very nuts and bolts, apolitical, and there's not much money in it. So it tends to attract the very best people, not the corrupt ones. And we have, as a result, towns across parts of southern and northern Somalia that are run really quite well. Countered one in northern Somalia that had a mayor nicknamed Chicago. Guess why? Because he came back from Chicago, who was overseeing a town that had an underground pipe water system, thanks to UNICEF, that was self-funded, that had
land titles that were nicely organized, so no land disputes, clean roads, you name it, the market, every stall was paying a small tax, clean and orderly, safe as can be. That's where the real governance is going. So then the question for the foreigners is, do we help? And the worry is, if we help, are we going to throw money at it and start creating the very problems that exist at the national level? You have to be very surgical and careful about the kind of support you can give to these groups. The long-term issue is more worrisome, and that is, in the long term, do these expressions of subnational governance and armed state actors, are they impediments to state building, or can they be folded into an emerging state? And here, basically, what we mostly have to draw on is history. We go back to Charles Tilly, which I assume half of you have been forced to read against your will. If not, you will soon enough. And that is the observation that most modern states were, in fact, born of criminal networks, bandits, and others who little by little won out. Oh, in these mediated arrangements over time, gained more power, were out to outmaneuver their local rivals. And here, the sovereign state, for as weak as it is in places like South Sudan and Somalia, has a few advantages. It has sovereignty. It's got recognition. That counts for something. It has access to foreign aid. It has the power of the purse. If you've got leaders who really want to consolidate authority, they can co-opt, they can draw in, they can marginalize these armed groups slowly over time. But this gets us back to the tame versus wicked problem. Do the leaders want to? If you've got conditions where a leader in a country like Afghanistan or South Sudan or Somalia appears, not just a leader, but his entire circle, a mafioso circle, has an interest in perpetuating these conditions, there is actually, in my view, very little that we can do to help. These crises will go on and on and on. And I think that's what we're likely to see in that list that I shared with you. Some of them have leadership that really is committed to state building. They will break away. They will do better. And some of these, I think, we're going to be talking about in this room for another 20 years. With that, I will turn the floor over to you all for comments, questions, critiques. Yes, sir. You know, all the efforts that are going into... السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي هرت وايد من السلام أي كل جيم بأنت إسران تورن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وحان ربع وندين دقيسين هيا اللي من كان مريكان كا بروفيسور رضا بروفيسور كان نقيس وحالته كيفن من خص بالي هذا وبروفيسور كهلايا والدمدة أي بربورية المريكان كا dibaatada haysata muslimiinta ay ku abuuraan maxay ahayd dagaalka aan dhamaanin wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya in qabiil qabiilo gobol kastaba uu qabiil beelood yahay uu ka hadlayaa Kismaayo Madras Gambooni dadka haysta Axmed Madoobe inuu asalkiis ka soo jeedo Itoobiya Kenya ogaadeen ay yihiin رئيس كمبور إني الشباب أي حيث كروك تادي أحمد مدوب إنو كمدها الشباب كاس رئيس كمبوني أيها كرسي قولي بتاد أو أيها محيطة كتر سيهاي وعقوها الله يقولون وحاقق وحترو أهوية وحيالا عيدين شيئا أيها وحاوية وحترو لواية ورن أهوية وحاقيقة إن محايا حيث إن دلكينا إن الشباب ككتر ayaga ku abuuray waa dagaal aan dhamaanin oo lagu abuuro dalka muslimiinta ah inaysan dib dambe u soo noqon dalkaas u dib dambe cagays ugu soo istaagin dib dambe dowlad uu u madax banaan yahay inuusan helin ay gacanta ku hayaan powerkooda inay kala wareegaan ayaan dhawaad waxaa idiin sheegay Van de Brown gabar la yiraahdo Mareykan ah waan hayaa daarta waa idiin shidahaya oo maxay ahayteen oo ka shaqaysa cilmi baarista broken institution oo shaqaysa oo Soomaaliya tagtay ayadii ninkan waxay ku wada hadlayaan ama ay ka hadleen ama Soomaaliya ay ka soo qoreen ay gobol kasta tageen in gobol kasta uu yahay qabiil beelood wuxuu idin sheegay ninkan magaalada Muqdisho in Malaysian qabiil beelood ah ay haystaan maamulka ka jira inuu Malaysian qabiilad oo beelood ah inuu yahay ayuu idin sheegayaa
maxaa ma farmaajo wuxuu idinkugu sheekeeyey dowlad federaal inuu hogaamiyo, ciidamada uu soo tababaraayo inay tahay dowlad federaal ah oo isku dhafan oo isku jirto. Calashaan waxaan idiin xaqiijinayaa maxamed beentuu idiin sheegay. Maxamed inuu maxay ahayteen kuwan u a cda ah ee dalka burburiyey ee gaalada maxay ahayteen u ah maxay tahay rantisikirka ah ee noo soo kiraysteen ee criminal organizationka ah inuu maxamed horjooga u yahay ciidamadan oo magacyada la baxay libaax iyo maxay ahayteen haramcad iyo la yiraahdo danab la yiraahdo inay yihiin qabiil beelood, inay maleeshiyaal oo yihiin qabiil beelood oo iyagu qabiil beeloodkaas ay hogaamiyaan magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle. Way soo xaqiijiyeen lacagta magaca marka lagu soo qaadanayo deynta Soomaali lagu siinahayana waa magaca Soomaaliyeed oo dhan. Marka maxamed farmaajo wuxuu hogaaminahayey maxay ahayteen qabiil beelood oo magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle ayuu hogaaminahay. Ciidamaduu soo dhisahayey hubka siinahaya waa ciidama beelood. Argagixisadan iyo Al-Shabaabkaana gaaladan ugu abuurtay ayagaa si gaara lacag u siiya, xalanaana laga fandhigareeyaa. Qaraxaan waddanka ka dhacahayana waxaa ka dambeeya nimankan oo rinti sikriska oo Xasan Sheikh uu hogaaminahayo oo criminal organizationka oo u a cda ah ayaa u shaqeeya oo u yihiin raggii ay soo kiraysteen gaalada xalana joogto. Dhiiggan maalin kasta qubanahaya ayagaa loo soo kiraystay, waddankoodii qarankooda ayagaa dudumiyey, shacabkoodii ayagaa qaxiyey, ayagaa genocide geystay, ayagaa dhibaato badan xasuuq badan geystay. Still weli gaaladii ay u shaqaynahayeen ayaa weli gadaal ka taagan oy u yihiin rent seekers, ay u yihiin niman lasoo kiraystay ama lasoo ijaartay oo hoosha u fulinahayaan. Marka ciidama beeloodka uu maxamed farmaajo soo dhisay ee ama uu ku bixiyey ee uu u sheegay wadamada muslimka kale Turkiga oo kaleeto wuu nagu saaciday ciidamada, laakiin maxamed farmaajo wuu khiyaamay. Wuxuu ku yiri waa ciidamo federaala, muusan oranin waa ciidamo beelood. Waa ciidamo beelood ayaan hogaamiya ama horjooga u ahay ama aan aniga horjooga u ahay. Maxamed farmaajo runta kamuusa sheegay. Maxamed farmaajo shacabkii ayuu khiyaamay. Taasna waxa weeye maxamed farmaajo gaalada xalana joogta ayuu la soo dhiilgareeyey. Intaana kursiga ay soo saaranin way la soo dhiilgareeyeen inay shacabka ku suubiyaan brainwasher, inay ku sameeyaan shacabka in la khalbdo, in looga dhigo dowlad Soomaali u dhaxaysa oo federaal ah oo aanahay dad madax bannaan. Marka waxa weeye waxaan idin sheegay dhowr jeer, ma madax bannaanin. Waxaan ku jirnaa chapter 7 occupation baan ku jirnaa. Dalka la haysto ee la dul fadhiyo ee dowladaha galbeedkii Mareykanka dul fadhiyaan ee askaraha u keenaan ciidamada dul fadhiyaan waxa weeye ma madax bannaana. Madaxweyne oo xorriyada oo doorasho oo xor ah ma haystaan. Waa dal la haysto oo loo taliyo oo deen la siiyo oo deentaasna ayaga laga goosto forever daba taagnaanayso. Ma garatay maxay ahayteen marka ninkaa waxa weeye horjooge, waa horjooge waay asaga. Marka maadaama jabhada waddankii burburiyey, qarankeenii burburiyey, SSDF iyo SNM uu ka dambeeyo, haraagii uu ka dambeeyo Muuse Biixi, jubba meesha la leeyahay Puntland nimanka haystaa Afwalincho waa haraagii SSDF. Ma garatay waa jabhadihii waddankii qaranka burburiyey. Ma garatay Axmed Madobe ayagaa kursiga soo saartay barkee maleeshiyaanka uu leeyahay Ras Caseer argagixisada ku jirto ayuu hogaaminahayey, gacan ku dhiiglo waay ayagaa haystay, ayagaa Ethiopia kaystay, kusoo carbiyeystay, kabacdi Jubbaland keensaday, kabacdi Kenyatiga yar iyo Ethiopiaanka TPLF-ka liir la shaqay, jaajuus nuqo Soomaalidii qoorta taagtayna dil waa rinti seekris ay soo kiraysteen gaalada halana joogto. Gaalada halana joogta dowladaha galbeedka iyo Mareykanka uu ka hadlaayo weeye ninkaa la leeyahay Ibraahim Kirgoore uu ka hadlaayo waaye gumaysiga dalalka muslimiinta ee baabi'iyaan oy ku tallaalaan argagixisada weligood way dul fadhiyaan ilaa ay iska kiciyaan shacabka ay u kacaan ay wadaniyiin u soo baxaan ee maxayd u istaagaan Soomaalinimo ama u istaagaan qarankoodii dowladooda inay soo cishtaan. Kaama dul kacahayaan dhiiggaaga maalin kasta saas u baxaya, qaraxa kugu socdo,
dilka kugu socdo, dagaalada kugu socdo, al-shabaabkay kugu abuureen iyo argagixisadii kugu abuureen iyo askartaadii ay dhaheen waa idiin soo sameynay askar beeloodkii ayaa la isku dirhayaa si maalin kasta dagaal aan dhammaan lagugu abuuro sida afghanistan oo kale talabaan iyo afghanistan looga dhigay nin ay rabaan oo iyaga shaqaalowa oo remtisii karaysa sida maxamed farmaajo oo kale sida dani oo kale sida muuse biixi oo kale sida axmed madoob oo kaleeto maxay hayteen ay keensadaan dowlada goboleedyad oo kaleeto nimankay keensanayaan waa niman ayaga u shaqeeya waa niman ayaga shacabka u afduubahaya waa ciidamada ay haystaan oo ciidan beeloodkaadana waxaa loo samaystay oo loogu tababarahayaa shacabka soomaaliyeed hadday baraarugaan oo dhibaatada ku hayaan u ka bannaan baxaan ama ay istaagaan ama ay isku dayaan maxay hayteen inay ka dhiidhiyaan gumaysiga ay ku jiraan si shacabkii loogu laayo oo lagu afduubto aysan shacabka u kici karin ayaa ciidamada loo samaystay. Ciidamadaas sidaasaa loo samaystay si shacabka aysan u dhaqdhaqaaqin, shacabkay ku dul fadhiyaan. Marka nimanka waxa weeye waa ramti seekeris lasoo kiraystay gaaladii waddankeen u heshiisay inay burburiso ayay u shaqeeyaan. Hadda nimankan waxa weeye jooga xamar uu horjoogaha u yahay Rooble, uu horjoogaha u ahaan jiray maxamed farmaaje ee ramti seekeriska ahaa ee criminal organizationka u s da ee mafiyada ah gaaladii shalayto dalkeenna burburisay dhulka dhigtay ayay gacan yaro u ahaayeen ayagii wuxuu ahaa haraagii waxa weeye u s d ee maxay ahayteen burburkii dalka qeyb weyn uga qaadatay sababta aawadeed weye waxaysan maxkamad u saarayn marka niman criminaala oo mafiya ah oo maleeshiyaan ah oo ciidamo maleeshiyaan ah wata waxa weeye ayaga dantooda ugu jirta barkay ayagay u shaqeeyaan ayagay dadka u laynayaan ayagay shacabkooda dusha uga fadhiyaan may garateen marka waxa weeye ninkan wuxuu ka hadlahayaa magaalada muqdisho iyo labada shabeelle waxaan idinka daadicinahayay oo dhegihiina idinku maqashiinayay inay yihiin hal clan inay yihiin hal qabiil inay yihiin hal beel hal beel minis beeshi hawiye taasna caddeynteeda waxaa idiin ah oo markhaati idiin ah maxamed farmaajo idin qiyaam haya oo soomaali oo dhan qiyaam haya oo been noo sheeg haya oo dhahaya ciidamaha sameeyey ciidamaha soo tababaray oo maalin kasta diyaaradaha ka soo degaan maalintii dhoweed waad aragteen maxamed farmaaje inay ku soo duuleen oo xasan sheekh iyo sheekh shariif ay ka amar qaataan iyo ina cabdi shakuur ayagoo hubkoodii wata shabeellada hoose iyo shabeellada labadaa shabeel ay ka yimaadeen iyo gaashaandhiga ka yimaadeen waad arkayseen dhufaysyaday u qoteen waad arkayseen hubka iyo dabaabadahay wateen waad arkayseen garaadaha uu maxamed ku taxay ayay wada xirnaayeen maxamed wuxuu u yaqaanaa hebel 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 markii asagaa ah taliyaha ugu sarreeya ma gartay qabiil beeloodkaas asagaa ah horjoogaha maxay taliyaha ugu sarreeya ma gartay marka waxa weeye taasa caddeynteediidiina maxamed farmaaje inuu shacabka soomaaliya been u sheegay may garteen inuu shacabka soomaaliyeed been u sheegay ay ahaayeen qabiil beerood marka waxaan idin leeyahay soomaaliyey indhihiina kala fura soomaaliyey waxaan idiin sheegahayo aniga caddeynteeda idin keeniya aniga ma oran ma soo hindisin ma garatay waxay ku jiraan youtubekay ku jiraan barfasoorada soomaaliya isku sheegahaya horta barfasoorow xaal qaado barfasoorow xaal qaado bikow sababta waxa weeye barfasoorow intaad ka hadli lahayd dalkeenna dhibaatada ka jira intaad ka hadli lahayd burburka dalkeenna dadka ka dambeeya intaad ka hadli lahayd gaaladana dul saari iyo gumaysigaan ku jirno intaad ka hadli lahayd shacabka u sheegi lahayd runta in gumaysi aan ku jirno khayraadkeenin la boobahayo an argagixisada gaalada dowladaha galbeedka iyo maraykanka ay lacag siiyaan maxay ahayteen dagaalka aan dhammaan sida afghanistan oo kale naloogu furay ma gartay qarankii soomaaliya inuusan soo noqonin intaad shacabka la qaybsan lahaydeen baad waxaa la soo istaagteen qabiil inaad ka hadashaan qabiil inaad ka hadashaan oo qof qabiil ku ataagtaan
نقرتك مركا وحاتها رنت سيكريس قالها حالنا فدنا هي قالها وطن كان بربريسي أياك سوكريس طي مركا وحالو يري صومالي قبيل كبيس وغدك نين هبل وا قبيل كاس نين هبل وحو يري مستر بستريت كيسي وحو يري محيت هبل بوسا كو يري هبل بوسا كو يري الدولتي كعانك سياد دري محمد فرماجي وا قبيل كاس مدحوين ياشي هرو عايي قبيل هام بو عايي مات كهذا الشان رجينا برفسور هذا الشيء عن هيا القبيلة دي قرون كحمر لفتيا قال هذا ساكر رئيستي ما تك هذا شأن قد يد ضل كأن يقرب كأن الصومال بربري يجومي سجى نهايستا كما هاللي كرتان نكست أو ودنيا بيش هوي نما وتمينين بأكو ترى نجرت هدول نم ودنيا بيش هوي كهادلو قرن كأني توجد حمر شوكتا إملاشيا شا كريمنال كونسيشن كا ee mafiyada ayaa tooganaya barkee mar rabaan nin wadan yahay inuu aqta soo dhiga dalka daas weey waxa idin leeyahay Soomaaliyeey waan liiga fiican yahay inaad qabiil biisi ku noqotaan anaga waxa naga dhaxeysa Soomaalinimada naga dhaxeysa calanka aniga ii saaray ha naga dhaxeysa wadamada aad joogtaan qurbaha aad joogtaan ee wadamada gaalada aad joogtaan ee maxay tan deegaanka ku siiyay ee sharciiga ku siiyay ee nolosha ku siiyay oo ku ilma dhashay oo deegaanka ku siiyay oo qaxootiga ku tahay ku oran ma hayaan dariiq hadii kaaga soo arbaxaan qabiilkee tahay waxay ku leeyihiin wadankee ka timid wadankee u dhalatay hadduu ku garto waxa ku leeyahay Soomaali Soomaa tihid yes marka waxaan idin leeyahay ka weynaada ka sara mara war qaranka Soomaaliya si loo soo celiya war tuugadan hor jooga ay yaa roble fiksane ee khayaamada iyo qurunka uu la yimid iyo qabyaalada iyo nimankaan dhahaya saamileydaan nahay ee criminal organization ka ee mafiyada mafiyada iyo kuwa gobolada xoog ku heysta shacabka saysiga dulqaadnaa weeyi saysiga dulqaadnaa weeyi si qarankeenu soo cishnaa weeyi si calankeenu soo cishnaa weeyi si dawlad caadil u sameysnaa weeyi si dadkeen iyo khayraadkeen iyo dalkeen iyo ciyaalkeen iyo caruurteen wax ugu qabnaa weeyi taagarta waxaan idin sheegayaa neegarteen marka waxa weeyi Soomaalinimada haydi ku weynaato Soomaalinimada haydi ku weynaato neegartay example waxaan idin sheegayaa nimankan USC da haraaga USC ga horjoogaya roble waa mafiyo waa missionary waxa ka dambaysa gaalo gaaladii shalayto wadankeena ay u burburiyeen ee al-shabaabka nagu talaashay ee lacagta wiilasha al-shabaabka ku siisa wiilasha uu hoggaaminayo horjoogaha u yahay askarta horjoogaha u yahay ninkaan leeyahay odowe ee maalikasta dhiigood iyo qabrigooda qodan yahay ee maalikasta qaraxa xamar idin ku socda gaala idin ku sameysa gaalada xalana joogtaa ka dambaysa waxaan u fulinahayaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdi Shakuur tuugadii USC da iyo Roble ayaa u fulinahayaa iyo Cabdi Qaydi tuugadii Mooryaanta ahayd ee criminal organization ee mafiyada ahayd yaa ee criminalka dhiigii cabka ahayd ayaa hawsha u fulinaya ayaga waxa waxay yihiin niman ay soo kireysteen dawladaha galbeedka iyo Mareykanka marka waxa weeye adiga weeye dadka agi ya ahmaq ya xayawaan adiga weeye qofka dhiigaaga maani kasta qubanaya qofka dhiig mashadaada baarkas dadka la laynahay waa dadka agi degarate example waxaan idin sheegaya dawladda talyaaniga mafiya leedahay ma la oran karaa shicabka talyaaniga waa mafiya kulligood lama oran karo mafiya leedahay mafiya gaar waaye waa tuuga mafiya lama oran karo dawladda talyaaniga waa mafiya lama oran karo nimankan USC da ee criminal organization ka uu horjooga uu yahay roble iyo ciidamadan ayaga u taliyaan uu hoggaaminayo horjooga uu yahay ninka leeyahay odowe lama oran karo waa beeshi hawiye lama oran karo beeshi hawiye weeyo aa wada criminala oo USC ah oo waa tuugo lama oran karo ma gartay waa example barkee beeshi hawiye waa shicab Soomaaliye waa shicab dhiban dawladda u baahayeen
qaraxan dhiigga ka qubanaya wax ka joojiya u baahan yihiin, tuugadan wax ka dulqaaday u baahan yihiin, shaqo in loo abuuray u baahan yihiin, nolol inay helaan bay u baahan tahay, hooyada soomaaliga degaan bay u baahan tahay. Beesha hawiye maxay hayteen dembi ma galabsan? Beesha hawiye waa beel qabiilaad weeye, waxa weye dhibaato soomaali uma geysanin. waxaa dhibaato soomaali u geystay ee qarankeenni burburiyey, ee dabkeenni burburiyey, ee shicabkeenni xasuuqay, ee gabdhaheenni kufsaday, ee caruurteenni gowracay, ee hantiday boobay, ee taariikhdii dalka gubay, ee xoogga ku haysta, ee unuga iskale ku haysta, ee unaga iskale ku haysta, ee qabyaaladda dadka ku ceyrsanhaya, ee qabyaaladda dadka ku ugaarsanhaya, ee argagixisayaasha maxay la shaqaysta, ee dadkoodii dhiiggoodii maalinkasta daadinhaya, ee caruurtoodii dibadaha geystay, ee naagahoodii dibadaha geystay, ee boobka u soo jeestay, waa raggan u s da horjoogaha u s da hogaaminaya xasan sheekh, uu hogaaminaya rooble fiigsani, uu hogaaminaya adeerkii cabdiqaydiin, uu hogaaminaya in cabdi shakuur, uu hogaaminaya khayre duufle, uu hogaaminaya maxay hayteen mahad salaad. Raggaa weeye, raggaa u baahan shacabka beesha hawiya in laga dulqaado, iyo shacabka soomaaliyeed ee magaalada muqdisho degan. anu rugtaan idiin sheegahay, anu xaqiiq baan idiin sheegahaya. ma garatay gobollada kuwa haysta waa haraagii jabhadihii waddanka burburiyey, qaranka burburiyey, ee maxay teen soomaalinimadii burburiyey. nin waa la inqilaabaa, war madaxweyne waa laga soo horjeestaa, laakiin maaha dalka inaad burburisid, maaha qaranka inaad burburisid, maaha shacabka inaad qaxisid, maaha hantida inaad boobtid, maaha taariikhda dalka inaad gurubsatid, inaad iibsatid, maaha shacabkaaga inaad xasuuqdid, maaha shacabkaaga inay ku afduuban yihiin, maaha inaad criminal organization u shaqaysid, maaha inaad gaalo u shaqaysid adoo magac muslim sheeganhaya. taa wey midaan ka hadlayaani. ha, rooble horjooge waa u s organization horjooge u yahay. rooble horjooge waxa weeye nimankaan saamilaydu horjoogu yahay. rooble horjooge wuxuu maxay ahaateen dhabar wareen ku sameeyey maxamed farmaaj, wuxuu khiyaamay maxamed farmaaj, shalayna khayrraa khiyaamay, maantana asagaa khiyaamay. taa ogaada inuusan weji lahayn, taa ogaada tusbax buu wataa, khiyaamadaa kaaga daran fiigsani. waxa weeye khaa'in baa tahay, khaa'in baa tahay. tuuguna how longaad isqarin kartaa, how longaad dhuudhuuman kartaa, how longaad dadka isaga dhigi kartaa xabiib? marka khaa'in baa tahay. criminal organization oo u s c haraahbaad horjooga u tahay. roblow, roblow, criminal organization ayaad horjooga u tahay. qaraxyada dadka dhiigga ka daadinaya waa dadkaaga, waa nimankaan aad horjoogaha u tahay. may garat dadkaa laynaysaan waa dadkiini, waa shacbiyadiini. wiilasha la yiri waa argagixiso oo waa al-shabaab ay u bixiyeen dowladaha galbeedka lacagta siiyaan, iyo wiilasha kale uu horjoogaha u yahay odawa, waa laba dhalinyaro, waa laba askareed oo isku qabiila, waa hal beel, waa hawiye, waxaa isxasuuqaya maalin kasta labada shabeel isku xasuuqahayo. waa askarta islaynaysa ee midna lagu shabadeeyey al-shabaab iyo argagixiye ee dowladaha galbeedka ku shabadeeyeen oo lacagta lagu siinahayo oy mashruuca tahay, iyo nimanka ninkan horjoogaha waa maxay ahteen odawa, labadaba waa dhalinyarada islaynaysa ee maalin kasta godkoodu qodan yahay. labadaba waa beeshi hawiye, waa hal been, waa wiilashii soomaaliyeed, waa wiilashii soomaaliyeed. waxaan gaaladan idiin dhegaysiinayaa indhaha inaad kala furtaan. sheekada qabiil way ka weyn tahay, qadiyadaada iyo qarankaaga iyo soomaalinimadaadii baa baabi'inhayaa. gaala niman kuuso shaqaale kaaga soo dhigtay adiga kuula wadaaga jinsiyad, daa wey waxaan kaaga idinkala hadlayaani. ninkan qof qabiil ka waraaya maa jiro, qof qabiil bay garaya maa jiro. qabrigaaga haddaa dhibtama qabiil baa lagula seexinayaa. waa maya, waa maya. qabiilka waa la isku gartaa, layskuma raacdaysto. qadiyadda qarankaaga, waddankaaga, dowladdaada
sharaftaada waxaad sharaf ku leedahay markaad dowlad leedahay, waxaad sharaf ku leedahay markaad dowlad madax bannaan tahay, waxaad sharaf ku leedahay waddankaaga markuu sharaf leeyahay oo dhismihii iyo shaqadii iyo waxbarashadii iyo noloshii dowlad caadila kuu joogto, nabadgelyo dariiq ku maraysa, aan lagu qarxinaynin, oon lagu laynaynin, oon lagu dilaynin, oon lagu boobaynin, ayaad sharaf ku leedahay. Taa way midtaan ka hadlahayaani may garad. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, ani xaqiiq baan idin keenay. Fanda Brown waye waa naag Maraykan ah. Ninkaan idin la hadgaysiinhaye waa Maraykan. May garad. Ha, xaqiiq baan idin keenay. Waa ayaan dhawaad waxaa idin dhegaysiinahay tii maxay Helen Clinton baa idin dhegaysiinahay oo dhahaysa annagaa abuurnay argagixisada, annagaa Afghanistan ku abuurnay. May gartay waddamada gaalada laguguma maxay laguma abuura argagixiso, muslimiintaa lagu abuuraa. Car sheega waddan gaalaa oo inta ay ku duuleen Maraykan iyo dowladaha galbeedka ay ku abuureen argagixisayaal shabaab ma jirto. Marka aniga rutaan idiin sheegaya Soomaaliya, run baan idiin sheegahaya, Roble Fiigsena waa horjooga USC organization ah. Inay ka qabtaan oo shacabka ka qabtaan ma rabaan. Gaalada xalana noo fadhido iswaam hogaaminahayo. UN-ka waxa weeye sharcigii UN-ka way garab mareen. Ma garatay? Way garab mareen sharciga UN-ka waxa weeye dalalka noocaas oo kale taa ee jabhada xasuuqa shacabka Soomaaliyeed waa inay u keenaan ciidamo isku dhafan. Maahan hal beelood maxay tahay inay noo keenaan Africa leader oo Amisona inay dowladaha dariska ah annaga nabad ilaalin noogu soo diraan Kenya iyo Djibouti iyo Ethiopia inay noo soo diraan maahayn, way ku qaldan yihiin. Tuugnimada noocaas ayay Maraykan iyo dowladaha galbeedka nagu hayaan. Khaa'innimada noocaas ay nagu hayaan. Sharcigii UN-ka ay soo degsadeen bay baal mareen, ay ku tunteen. Nigar, nimankii dalka burburiya kriminaalka ahaa ee kriminaalku ee maafiyada ahaa ayay dalka ku wadaan inay afduub doorasho xaaraana afduuba inay ku qabtaan. Shacabka loo xasuuqo, shacabka been loogu sheego, naloo been guuro. Haliina dowlad federaal aan qabnaa, dowlad federaal ma samaysan kartaa intaad lagu haysto. Barkee chapter 7 iyo occupation baa lagugu haystaa. Xor ma tihid. Waddan kasta aad tagtid waxba ma siixi kartid. You're not allowed, ma siixi kartid. Ma siixi kartid. Qandaraasi ma siixi kartid. Batrool ma siixi kartid. Bad ma siixi kartid. Hantidaada waddankaaga ma siixi kartid because waxa weeye ma madax bannaanid. Dalka madax bannaan baa xaq ku leh madaxweynahooda inuu la dhiil gareeyo waddamada kale uu u siixo. Dal la haysto ma siixi kartid. Maxamed Farmaajo wuxuu soo siixay waxaaraan. Xasan Sheekh wuxuu soo siixay waxaaraan. Sheekh Shariif wuxuu soo siixay waxaaraan. Baqdaa wax ma saxiixi karo hantida dalka Soomaaliya, qof saxiixi karo male ilaa madax bannaani aan helno, ilaa gaaladan annaga noo afduuban tahay eena dul fadhida naga baxdo, ilaa Soomaali isku timaado, ilaa Soomaali noqoto mid dowlad ka wada dhaxaysa oo sharciyo kala dambeyn leh oo madax bannaan. Wax ay saxiixi karaan ma jirto. Qandaraasi ma saxiixi karaan, hantida dalka ma saxiixi karaan. Waa mannuuc, waa mannuuc. Markay waaba lagu haystaa see u saxiixe, horjoogaaba tahay see u saxiixe, maada official madaxweyne Maxamed Farmaajo waa horjoogaha USC-da mooryaantan xamar joogta ee halka kalaam ah ayuu maxaytan horjooga u yahay. Ma haysto dalka Soomaaliya oo kale Maxamed ma haysto. Waa beentii weyda qiyaamay, Soomaali wuu qiyaamay. Ha, wuu qiyaamay. Nekarate marka waxa weeye Roble xilkii waa lagugu wareejiyey, adaana kuu soo galay maanta. Xilkii waad ka afduubateen Maxamed Farmaajo, waa idinku wareejiyey. Ciidamaad u soo dabaabulateen, dhufaysyaad u qodateen,
nimankaan u a c da horjoogayaasha u a c da ee criminaalka ee haraagi u a c da adiga horjoogaha u tahay ayaa ciidamada ooda waa xukuma waa ciidamo beelood nin garatay waxa weeye doorashada aa wadid waa doorasho xaaraan ah waa doorasho xaaraan xalaal maha waa afduub moryaantii criminaalka organizationka ahaa ee saamilayda la baxday u b d da la baxday u a c da ahayd ayaa rabtay inay afduubatid ayagaanad u shaqaysaa soomaalow ma shaqaysid soomaale ayaga keligood maa soomaale waa qabiilo badan waa dad badan isku jira waxa weeye doorashada aa u ordaysid ood gedo ugu tegaysid ood kismaayo ugu tegaysid waxa weeye adeer waxa weeye u a c da halka beelood dalka soomaaliya kuma eka dalka soomaaliya qabiilo badan baa jirta jilic iyo jareer ha may garate jilic iyo jareer may garateen waxa weeye waad qaldan tahay ta labaad halkan waxaan uga tahniyeynhayaa reer gedo waxaan uga daahnayeenhayaa reer jubbaland baan uga tahniyeynhayaa go-aankaad gaarteen ma garatay khaa-inkan rooble fiigsan aad iska soo cayriseen runta aad u sheegteen ninka idin gumaysta ee argagixisada gaalada u ahaay dadka ku leynahayeen ay keensadeen kismaayo axmed kenyati oo kenyatiga u shaqeeya oo dhowr iyo toban sana shacabka reer jubbaland gowracahayay ee gumaadahayay ee jenesaad ku samaynahayay ee gabdhaha kufsanahayay ee ragga badda ku gurahayay ee kenyatiga u shaqeeya haddaad go-aan ku gaarteen inaad diidaan masalkiina bisha soo socota ku eg tahay labadiisna loogu cusboonaysiiyey oo aad diideen oo aad tiraahdeen doorashaan naga galaynaa xildhibaankii waxaan samaysanaynaa jubbaland madaxweynaan dooranaynaa kabacdiban jubbaland oo kombaleeda xildhibaanadeedii aan ku soo darsanayna hadday dowlad soomaali u dhantahay timaada waxa weeye waxaan leeyahay waa xaq weeye inaad jawaabtiisa siisaan rooble xaq weeye masiirkiina inaad ka hadashaan waa xaq markee khaayin weeye rooble rooble saamilayda nimanka tuugada ah ee xasan sheekh hogaamina u a c organizationka mafiyada ayuu horjooga u yahay cabdiqaydid adeerkiis tuug weeye maxamed farmaajo dhabarkuu ka toogtay waa khiyaamay may garatay khiyaamadii shalayta xasan cali khayr khiyaamo haddana khiyaamadii la yimid inuu dhabar wareen ku sameeyo waa ku samayseen idinkaa iskale joyskiina waanad ku mahadsan tihiin no axmed madooba no maar ma soo noqonhayo rooble fiigsan axmed madooba kuma khasbi kartid shacabka reer jubbaland intaasoo qabiil baa degan reer jubbaland xaq bay ugu leeyihiin inay doorasho samaystaan xaq bay ugu leeyihiin inay xildhibaan u madax banaansa xaq bay u leeyihiin ninkay rabaan inay doortaan laakiin adiga oo axmed madooba kusoo dilindileeyey oo nimankaas saamilayda ah ee tuugada ah ee axmed madooba beenta ku caleema saaray inaad aftiin u noqotid ood majaxaabisid ood axmed madooba ku dulhaysid oo aad rabta axmed madooba stiil kenyatiga shacabkii iyo gumaysigii inuu ku dulhaayo no waa lagaa diiday rooble waa lagaa diiday waa lagaa diiday ha waa lagaa diiday waana ku feelgarowday waana ku ogaa inaad ceeboobaysid waana ku ogaa khaa-innimadaadii tuugnimadaadii iyo mooryaannimadaadii iyo horjoogaha u a c da auto criminal organizationka nimankan alqaacide iyo al-shabaabka la baxay ee gaalada ka dambeysa inaad u shaqayso ana waa ku ogaa khaa-in inaad ahayd khaa-in inaad ahayd waa ku ogaa intaa waa ku fiirinayaan intaa waa ku fiirinahay khaa-in inaad tahay waa ogaani waa kula socda meel cilla kaguma qabsan tuug khaa-ina inaad ahayd oo maxamed khiyaamaysid oo shicabka khiyaamaysid oo tuuga la shaqaysid oo mooryaan aad horjoog u tahay oo criminaal gacan ku dhiiglayaal oo maafiyaa ya maafiya oo maleeshiyaalah inaad wadatid oo futada uga jirtid oo ayaga rabta inaad soomaali u afduubtid anu waan ogaa laakiin anig waxaan ku leeyahay waad ku feelgarowday doorashada afduubka ah rabtid inaad ku qaadatid talaan ku siinayaa marka fiigsane waad ku feelgarowday soomaalina waa ku ogaatay soomaaliya oo dhanna waa ku aragtaa waxaan ku leeyahay marka
armay kaaga roon tahay, taladaan ku siinaa inaad qaatid, dib intaa u noqotid, guddigii xaliima yara inaad ku noqotid, shacabka soomaaliyeed gacantooda inaad ku celisid, qof iyo cod doorashadeeda inaad dib ugu dhigtid, oo soomaaliya oo dhan iyo xisbiyadii soomaali iyo qabiil kasta oo soomaali qof iyo cod xisbiyadooda usoo galaan. Armay kaaga qurux badantahay inaad dib u noqotid oo soomaali la wadaagtid doorashadaan, oo soomaali dow maamulkaad ay u sinaataa ha, oo xisbiyadii shalayta qof iyo cod usoo istaagay inay qof iyo cod noqoto, ee maxay tahay guddoomiyihii, maxay ahayteen xaliima yaray doorashadii guddoomiyeedii, ee guddigii doorashada ay samayso, soomaali u dhammaato, doorasho xalaala ka dhacdo, shacabka soomaaliyeed gacantooda ku celiso, qofkii calafkiisa ugu dhaco ugu dhaco, shacabka soomaaliyeedna ay ku caloolfiyooyihiin. Armay kaaga fiican tahay, taladaa ku siinaa inaad dib u noqdid. Intaad dib u noqdo doorashadaad ma soconayso, waad ku feelgarowday, naks yeer bay noqonaysaa, sanadka soo socday noqonaysaa, intay Jubbaland maamul ka samaysanayso ma garatay, intay Hirshabeelle iyo Jowhar ka heshiinahayaan ma garatay. Waxaan ku leeyahay sanadka soo socday noqonaysaa, soomaalina ma yeelaysa doorasho afduuba oo hal beel ah oo tuuga ah oo maxay hayteen ah maxay hayteen nnn oo ah USC organization ah oo maxay hayteen magaca hawiye sheeganaysa, magaca hawiye ma haysta shacabka hawiyaani, shacabka hawiye waa shacabkaygii, laakiin tuugada afduubka ku haysata shacabka hawiye ee USC organizationka ee criminaalka hogaaminahayo Xasan Sheikh oo hogaaminahayo Roble uu Cabdiqaydid hogaaminahayo oo Muuse Suud Yalax hogaaminahayo ayaan haystahay. Soomaali u afduuban tahay, maxaytan beelaha hawiye u afduuban tahay, shacabka beelaha hawiye u afduuban yihiin, beelaha hawiye u abduubiyiin magaalada Muqdisho ayaa haystaan. Armay kaaga qurux badan tahay inaad ku laabatid qof iyo cod, wax ku hagaagaay male, waa feel garowday, waad ku dhacday wax ku hagaagaay male. Doorasho dhacaysaa ma jirto, doorashadaa raadinaysa xaaraanta ee waxa maxaaraanta ee lagu yiri dhaqso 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 oo lagu yiri nimanka criminaalka USC-da gacanta u geli soo saar, gaalada xalana kuu jirta ka dambaysa ee dabada uga jirta erinta sikriska. Waxaan ku leeyahay wax ku hagaagaay male, Soomaali way koogaatay, doorasho Soomaali u dhamtahayna maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, khayre wuxuu horjoogo u yahay US organization-kii nimankan maxayta la leeyahay maxayta saamilayda oo UPD-di la baxay ee ciidamada ka dhufays ka samaystay madaxtooyada agteeda ee maxamed Farmaajo u keensaday in xilka lagala wareego ayuu horjoogo u yahay. Soomaali uma dhexeeyo khaayin weeye ma garteed. Soomaali ay waxaan idin leeyahay jiri iyo jareerba u kaca diida qof iyo cod waynay dhacdaa xaliima yaray doorashadeeda guddiga way lagu noqdaa, guddigii xaliima yaray doorashadeeda qof iyo cod waa inay dhacdaa, diida oday dhaqameedyada doorashadan xaaraan weeye. Dadkii waddanka burburiyey ee damage-ka gaarsiistay ee criminal organization-ka ee gabdhihii kufsaday ee guryihii hantidii dhacay ee tuugada aha ee maxaytan Xasan Sheikh hogaaminahayo ee haraagii USC-da ahay ayuu horjooga u yahay. Roble banaankuna usoo baxay, banaanka ayuu usoo baxay, banaanku isa soo dhigay nigad may garateen. Waxaan idin leeyahay diida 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 shicabkayga Soomaaliyeed, diida ku banaan baxa, ha yeelina xaqiina u istaaga. Beelaha hawiyana waxaan leeyahay magaalada Muqdisho, diida Roble xaaraan buu idinku wadaa. Roble raggan tuugada oo gaalada u shaqaysuu la shaqaystaa. Roble waxa weeye khaayin wadan weeye. Roble waxa weeye USC criminal organization-ka criminaalka ee argagixisada la shaqaysta ee gaalada maxay tahay dowladaha galbeedka ee maxaytan Maraykanka waddankeeni burburiyey xalana noo fadhiya suwaan hogaaminahayaan ayay rinti si kirsu yihiin. Diida waa inaad diidaan,
waa rent seekers, yes, rent seekers weeye, waa niman kiraysan ee la soo ijaartay ee gaalada xalana joogta soo kiraysatay weeye. Ha, way kiraysan yihiin, waa niman lasoo kiraystay. Nay garateen, marka waxaan idin leeyahay diida diida, waa banaan baxaynaa, banaan baxa haddaad rabtaan. Awalba tuugaad haydan faraha dhiig wadataan, raggiinaan saamiliyeedan la baxay, banaan baxa. Reergada xaq bay ugu leedahay xaqeeda inay ka hadasho. Kuma sandulayn kartaan axmed dhiig yacab, axmed al-shabaab arkayka xiise kuma sandulayn kartaan. Axmed Itoobiya ka yimid, Itoobiya ku noqdo, go back your home, ku noqo gurigaagii. Jubbaland Soomaali baa iska leh, qabiil kastoo Soomaali baa degan. Soomaali inay xaq ku wada qaybsata weeye, xaq waa inay ku wada qaybsataa. Cid aad ku sandilan kartay ma jirto Rooble, cid aad af duuban kartay ma jirto. Waa iska dhaadhicisa miya Maxamed, haddaad kala wareegteen mareexaanna waa Maxamed oo kale, miyaad kala iska dhaadhiciseen? Reer Side iyo reer Jubbaland, haddaad Maxamed af duubateen ood kala wareegtay, waad qiyaami kartaa? Ma iska dhaadhiciseen? Tuuga yahay mooryaanta u a cda criminaalka dhiigyacabka maleeshiyaasha ee masanariga, masaasa iska dhaadhiciseen? Cid aad ka caqli badan tihiin male, cid aad af duuban kartaan male, cid aad madaxa ka qabsan kartaan male, cid aad qiyaami kartaan male, cid aad daba maryeen kartaan male, cid aad daba wareen kartid malahan. Waa lagu fahmay, sixirkaagii qurunkaagina waa burburay. Khaayo, khaayo, horaan kuu sheegay khaayin inaad tahay ani, horaan kuu sheegay Maxamed Farmaajo inaad daba maraynaysid oo dhabar ka tooganayso, horaan kuu sheegaan. Waxaan leeyahay, waxaa lacagta lagaaga joojiyey doorashadana waa saa, lacagtii doorashadana waa la joojinhayaa, lacagta doorashadana waa la joojinhayaa, ilaa Soomaali midowdo, ilaa gumaysigaa iska dulkacno, ilaa nimanka tuugadoo kriminaalka aad adiga horjooga u tahay dalka laga saaro, ilaa laga saaro ay Soomaali midowdo. Ninkay rabta ha doorato Soomaali jilic iyo jiriir. Annaga u a c jabhada wadda kasoo burburiyey dalka ma hogaaminhayaan? No, waris dhibaato u geystay, ee xasuuq geystay, ee kufsi geystay, ee argagixiso ku tallaalay, ee maalin kasta dadkooda dhiig taadooda ka daadinaya, shacabkoodii baa dhiig ka daadinaya maalin kasta, dhiig baa socda, dhimashaa socota, dhaawac baa socda, uma nahayaan ilmahoodii caruurtoodana dibadday geystay. Kasad qabiil ugu hiilinaysaa miya? Qabiil baad ugu hiilinaya miya? Dhiiggiinni baad qubanayee? Nin baaba xitaa caqli yeeshtoo yidhaahda war dadkaaga, war beeshaada, war dhiigga daadanahaya u nax. Nin baaba xitaa caqli yeeshaba, nin baaba caqli yeeshaba, war dadkaaga dhimashada socota, dhiigga daadanahaya, war ka qabo, war waxaan ada abuurahaya ka jooji, war lacag ha ku raadinin, war dadkaaga ilaasho, war Ilaahay ka baq, war muslim baad sheeganaysaa, war qabri baa kaa dambeeya, war dhiiggaa daadinaysa jooji. Nin baa xitaa ku fakaraa ha. Marka annaga idinkama yeelayno, annaga dadkii waddanka burburiyey ee gaalada soo kiraysatay, ee rentisikriska ee la soo kiraystay, ee la soo ijaartay, dalka ma hogaamin kartaan? No, haddaana runta laysku sheegin oo maxay ahayteen xaqiiqda laysku sheegin, ood Soomaali runta u sheegin ya, oo runta Soomaali u sheegin, oo qabiil beelood inaad tihiin, magaalada Muqdisho qabiil beelood inaad ku haysataan, inaad magaca Soomaali lacagta ku qaadataan, inaad Soomaalida kale tabaadaan, inaad ku dishaan, inaad xabad kugu garaacataan, inay Soomaali ku midaysaneen caasimadii magaaladii Muqdisho, u sheega runta. Shacabka Soomaaliyeed runta u sheega. Annagaa halkan ka talinaa, annagaana iskale ma garatay, annagaana maamul samaysanayna ya,
geesinimadeeda samaysta nimankiina rich secretska ee UAC organizationka ee tuugada ee dibyaxabka ee arkay kixisada al-shabaabka dadka layn haya ee gaalada soo kiraysatay. Annaga idinkama yeelayno, no, ma idinka yeelayno. Waxaan ku leeyahay wariyaha maxamed farmaaji, may maqlaysaa oo kolle waad dhegaysataa warkayga. Roob la fiigsane awal baraayaa roob ku katay, roobna alla kuuma soo daayay. Waxaan idin leeyahay doorashadii qof iyo cod ku celiya shacabka Soomaaliyeed, xaliima yaray guddigeeda dib ugu celiya. Doorashadii ninkaa Rooble waa ku feel garoobay, waa ku feel garoobay. Doorasho ma dhacayso, khiyaamadiisii waa lagu fogaaday, waa lagu ogaaday, ma dhacayso. Xaliima yarey doorashadii qof iyo cod shacabka ha loo dhigo bokiskoodii, guddigii xaliima yarey ha loo sameeyo. May garatay xisbiyadii qabiil kastoo Soomaaliya xisbigiisii ha soo istaago, doorashadii haba ha la bilaabo, gobol kasta sanduuqiisa ha la dhigo. May garateen waxa weeye doorashadaasa xalaal ah. Doorashada afduubka USC-da waa afduubaysid criminal organizationka ee yiri Brito anaga hataa Jubbaland gacanta Axmed Madoobe tuuga criminalka dhiigyacabka saaxiibkeen dhiigyacabka ah tuuga ah ee Ethiopia ka yimid, haddii gada gacanta laga saari waayo waa banaanbaxayna banaanbaxa. Inaa wax ka qaadaysaan malaha maxaytan Xasan Culusowo Khayr Duflow, idaa wax ka qaadaysiin malahan. Ina Cabdishakuurow, idaa ka qaadaysaan malahan. Banaanbaxa yaa idiin diidhaya, ha cid idinka yeelaysa maleh. Gobol kasta dadka iska leh baa degan. Xaq weeye shacabka reer Jubbaland xaqooda inay u hadlaan, waa xaq, waa muqadas. Dhiigyacabka Axmed Madoobe inay iska dulqaadaan, ha waa inay iska dulqaadaan. Waxaan maqlaya mid halkaa mareexaan oo soo istaagay ee qaylinahaya baraqa Axmed Madoobe u tuura shalayto ee afka furtayo nin weynoo mareexaan ah ee dhahayay maxay ahayteen reer gedo mareexaanka waxaa dilay, maxay ahayteen ayagaa iska dilay, Kenya dishay, Kenya dishay jaajuus iyo xunka orod baraqa u doona Axmed Madoobe. Kenyati baa dishay, adduunka dhan baa laga arkahayay, diyaarad baa rusheysay, cid been loo sheegaay ma jirto. Adiga Axmed Madoobe baraq hataa ka doonis ka doono, mareexaan wakiilka ma tihiidi, mareexaan wakiilka ma tihiid. Ha shacabka ay ku xasuuqisa Kenyatiga diyaaradda afhayeenu ma tihiide, baraqa Axmed Madoobe ka doono. Marka noocaagaasoo kale magaca reer sida ceebeeya ee hunguriga raadiya ee laaluushka raadiya ee baraqa loo tuuro dadkiisina la layn hayo, Axmed Madoobe layn hayo, khaa'in beenaalaa baa tahay. Maxishooda xitaa nin weyn weeye maxishooda, adduunka dhan baa laga daawaday, diyaaradaha dadkii rusheynaya, ciyaalkii caruurtii diyaarad baa rusheynaysa. Markaasuu la soo istaagaya ku leeyahay Kenya dadka laysee loogu sheekeynaya ayagaa leeyay, askartiibaa laysay waddanka joogtay, inaad beenlow tahay, inaad tahay caado qaata, inaad tahay baraqa Axmed Madoobe, inaad nolol kasoo raasatay, nolol kale aad haysanin ayaa adduunka isku cadaysay, waa isceebeysay. Orod orod dhuuma nin weynoo been ku hadaaqaya meel ku soo istaagay, dharkii baa kaa dhacday, orod dhuumo. Annaga ma yeelayno, ma yeelayno. Doorasho qof iyo cod aan rabnaa, doorasho qof iyo cod baan rabnaa. Xaliima yarey guddigii xaliima yarey taasaa sax ahayd, taasaa Soomaaliya oo dhan u ahayd, maxay ahayteen daacad u ahayd Soomaaliya oo dhan ugu dhexaysay. Ilaa iyo sanadka soo socda doorasho ma dhacayso. Tala waxaa idinku siinhayaa midka meydka magaca la dhashay ee la wadaaga ee qolka ku xareysan, midka kaleeto khaa'inka daba wareenka ku sameeyey maxamed farmaajo. Khaa'imay khaa'imay, inta been lagu sheegaa lagu yiri waad ka caqli badan tahay, orod ku guur mareexaanka iyo reer Jubbaland. Afduub Axmed Madoobe waa afduub, moryantiintay kusoo tirtay criminaalka ayda xamar kuu fadhiday ee horjoogaha u ahayd adeerkaa ka mid yahay, tuugu xunkaayo dhiigyacabkaayo adeerka ahaay. May garteen orod orod u teg baan yiri orod. Anu waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay ku celiya shacabka Soomaaliyeed doorashadooda qof iyo cod, ku celiya shacabka Soomaaliyeed doorashadooda qof iyo cod. Ah taasaan idin sheegayaan.
ku celiya shacabka Soomaaliyeed. Halima yar ay gudigeedii gacanta laga saartaa sa xalaal ah. Taasaa doorasho xalaal ah. Doorashadan xaraan weeye uu wata Rob Fixer iyo Moriarty iyo USAID oo criminal organization-ka ee argagixisadayaal shabaabka la shaqeeya shacabkooda dhiggooda qubahaya maalin kasta, ee qarxinahaya shacabkooda maalin kasta, ee dilahaya, ee u shaqeeya gaalada xalana fadhida iswaam dowladaha galbeedka ku hadaaqaya. Ya toddoba dowladood oo muslina ayaan 5 years ama 10 years gudahooda aan rabnaa inaan burburino. Ne garateen waxa weeye adeer idinka yeeli maynaa annaga dalka waa inaan nooga baxdaan. Askartaan noo keenteen amisoonte afrikaanka soocan iyo dowladaha darsaanta iyo Kenya oo dadkeena xasuuqaysa ee magaaladii Jubbaland la wareegtay ee laga yiibsado tuugada ka yiibsatay ee USAID haraagii jabhadii USAID ahayd ka yiibsadeen waxa weeye nooga baxa dalka. Dalka nooga baxa wanaag nooma wadaana dhiiggeenni baa daadanaye nooga baxa dalka. Kuwa xalana fadhiya naga baxaan. Waa inaan nooga baxdaan afrikaankana noo keenteen oo deenta ku nagu siinaysaan oo 1200 siinaysaan. Yaa naga saara oo deenta noogu qaadanaysaan annaga deen imiidin siinayno naga baxa dalka nooga baxa. Dalka nooga baxa. Waxaa tihiin waa ogaanay. Waxaa ku sheekaysteen waa ogaanay. Barfasooradiinni waxaad u soo dhiibteenno ku hadlayaan waa dhagaysanay. Gumeysi Abeed iyo hooyada inaad tihiin waa dhagaysa waa aragnay. Dalkeena inaad burburiseen waa aragnay. Tuugada kriminaalka idinka inaad dabada ka wadaan waa aragnay. Dalkeena argagixisadayaa al-shabaabka iyo al-qaacidada inaad idinka ku abuurteen waa aragnay. Inaad idinka lacag siisaan waa aragnay. Waan ognahay waa la soconaa. Ma garteen? Khayraadkeena inaad boobaysaan waa la soconaa. Ma gartay ciidamada Maraykanka aad dalkeenna keenaysaan inaad khayraadkeenna ku boobaysaan oo idin ilaalinahayaano si nabadgelya dalka uga saarahayaanad u iibgeysanaysaan resourcigeenna waa idin ognahay. Waa idin la soconaa. Ma garteen argagixisada dhulka muslimiinta aad ku abuurtaan sayse weligood dowlad u samaysan oo dhiiggooda u qubto. Ma garteen marka naga baxa idinka. Nooga baxa dalkeenna anaga heshiinayne nooga baxa dalka. Ha waxba idinka ma rabnaa anaga nooga baxa dalkeenna qaniye. Waxaweeye waxaweeye roob la fiigsane isqarqari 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 barnaanka u soo baxday. Waa isqarqarise waa isqarqarise waa isqarqarise waa isqarqarise alla ilaa alla barnaanka u soo baxday. Waa igu banaan yihiin reer Gedo reer Jubbaland waa igu banaan yihiin ani. Yes aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oday dhaqameedyada xamar ku shiray. Aad baan ugu faraxsanahay reer Gedo mowqifkay istaageen. Gudoomiyaha Gedo aad baan ugu faraxsanahay. Ugaaska mareexaan ee reer Gedo aad baan ugu faraxsanahay. Roob la fiigsan asagoo ordaaya hadduu ka soo noqday Gedo. Ujeedadiisuna u ahaa Axmed Madoobe inuu lugaha idin qabto oo mindidaydu ku saafaysto uu xoog idinku haysto uu Kenya u shaqeeyo oo niligu gumaado oo niligu gumeeyo oo dhulkiini niliga qaato oo dadkiini iyo gabdhihii niliga kufsado oo dadkiini gowracdo oo hantidiini boobo oo gumeysi aan caadi ahayn idin geliyo ee gelinka shanaad ku hayeen. Alxamdulilaahi maanta haddaad diideen oo mowqifka istaagteen maasha allah guul iyo gobonnimo. Reer Jubbaland gul iyo gobonnimo garabkiina taagana jilic iyo jareerba jilic iyo jareerba reer Jubbaland gul iyo gobonnimo taagana. Ha aqligaasaa idinku jeclay gacmaha isqabsado maamul samaysta maamul samaysta Gedo isugu taga maaragtay gobollada kulli maxay ahaytee 3 gobol oday dhaqameedyadoodii xildhibaan samaysta madaxweyne doorta gacmaha isqabsada maamul u wada dhantiin Jubbaland samaysta
أحد كان إثيوبي كيمد أما كينياتي هو شقيان يا كينيا إسكيلية حتى إذا كسر وعيان قالوا ذلك هيستان إسكيلية كينيا قالوا ذلك هيستان حتى إذا كسر وعيان أمي دوبة وعرسنا أسكرت كينياتي أمي دوبة وعرسنا إسكيلية أصغر هدو إثيوبيا كن قناي يا دو كينيا تشوس كن قناي كينيا هذاين أصغر بحر الرأي بأذاك اللقطة لا أذاك هم واشي أذاك هم واشي أحمد تشوس أحمد كينياتي أحمد أرجع حيس على شباب أصغر بدنو حر الرأي بقى قام ما يدك إسقاب صدى شعبية ده كوين شعبية دي اللي قام ما إسقاب صدى قام ما إسقاب صدى ولا لوب هذا وين إسكعيرية رول كتشبلان إذا كاسكله dadka ka u dhashay ba iska leh bar inuu khaayin yahay roob la inuu khaayin yahay inuu USC oo haraaga USC horjoogo u yahay in masiirka aad leedahay prime minister uma qalmo iduu prime minister u yahay male waa khaayin aan dawladnimo waxba ka aqoonin asoo kismaayo jooga ayaa nin Soomaali ah oo reer kismaayo ah kasoo doonta xildhibaan inuu kismaayo kasoo dogo may garatay ayuu ahmedada wa diyaarada ku celiyay kamuusan hadlin inuu khaayin yahay roble soo prime minister uu yahay marka yuu hukuma yuu prime minister uu yahay yuu hukuma Soomaaliye prime minister kuma afka beerkiisa prime minister ku Soomaa haybad iyo baawr alla ku siiyay saad uga mustani ka diyaarada laga celiyay ninka jubbaland soo aaday ee ku beelka ninkan xoolaha lugtala tuuga xooga ku haysta kismaayo ee ragga Soomaaliyeed ee u dhashay jubbaland ajnabiga ka dhiga diyaaradaha ku celinaya seed uga aamustay roble fiksano seed uga aqbashay oo dhagaha uga xiratay in nin Soomaaliyeed oo wadani Soomaaliyeed ee doorasho ugu yimid jubbaland in diyaaradda lagu celiyo oo adiga ninkii la qosqososhid oo ninki isku sawirtid oo aad ka hadlin oo aad ka dhidhin oo aad jawaabtiisa siinin ninka adiga maxay tahay aad u timid ee gobolka ee KS gobolka maxay tahay ka maxay tahay ee gobolka hoggaamiye ee gobolka horjooga sunni Soomaaliyeed oo diyaarad soo qaatay ee Jubbaland yimid soo diyaarad ugu xilin karaado meesha fadhiya ogaada markii inuu soo waxba ahayn neef inuu yahay dawladna aqoonin qashin inuu yahay maxamed inuu qashin urursaday yahay taa ku garta maxamed farmaajo waa qashin urursade arka salaad ali jeelle arka qeyr raduufle arka roble fiksare negart arka wuxuu urursaday arka tarsan arka mid kan gudoomiyaha ka maxay ahayteen ee banaadirka ay isha qonfoobsan leh Umar Filish arka mid ku abniga u dhiibay qashin urursade barkii adaa qashina qofka markuu qashin yahay qashin urursada adaa qashina hankeeda lahayn qashin urursan muxuu dawlad ka yaqaanaa roble fiksane ma dawlad buu yaqaanaa wuxuu san aqoona meelaha kasoo urursato kasoo barbaaratay qashin urursada maxaa ma farmaajee awal baad qashin urursan jirtay markaasay ayaguna markaas intagu kasoo kala fireemeen dhabarka ka jabiyaan qashin markaa urursad qashin buu kugu noqon qashin aan wajji lahayn adaa urursada qashin urursada kuu bixiya maxaa ma farmaajee qashin urursada oo kugu sugay inuu ku dhabar jeebiyo kugu sugay noocaagaas uu arkay markaas uu yiri alla ilaahay reer gada iyo magaca qabiilka uu sheeganayo kana waa wada taqoomo waad ka aqli badan tihiin saasas kana aad xiseen miya maafiyadii USC dahayday criminal organization ka gaalada ka dambeysay tuugadii qaranka burburiyay saasas kana aad xiseen dadkiina ka aqli badan tihiin no waqfa ka aqli badan tihiin nin walba gobolkiisa asaga iska leh hadda arteen maxamed farmaajo gobolka meeshuu idinla jooga idinkaa sheegtee iska xayriya ha iska xayriya nin walba gobolkiisa asaga asaa boqortooyo haysta cid ku faragashan karta ma jirto
may garateen marka waxa weeye soomaaliya aniga waxaada idin keenaa dalkeennu gumaysiyu ku jiraa waxaan leeyahay walaalaheen turkiga walaalaheenna muslimiinta iiraan waxaan leeyahay iska ilaaliya dowladaha galbeedka iyo maraykanka ogaada burburka soomaaliya toddobada waddan ee la burburiyey gumaysiga dalka soomaaliya loo geystay dhibaatada loo geystay oo ilaa hadda aysan ka soo waaqsanin ogaada indhihiina ha fiigsanaada indhihiina kor u qaada caqligiina kor u qaada ka tashada dowladaha galbeedka iyo maraykanka anaa idin sheegahay haddii kale waddadii waxaad ku dhacaysaan soomaaliya oo kale waddadii waxaad ku dhacaysaan ciraaq oo kale waddadii waxaad ku dhacaysaan liibiya oo kale waddadii waxaad ku dhacaysaan syria oo kaleet waddadii suudaan oo kaleet waddadii yemen oo kalea maraysaan may garateen ka tashada cadaawa cid aaqaldaysaan iyo cidaad hogaaminaysaan ma jirto criminal organization u s c-ga haraaga ahaa ya ee dadka dhameeya xasuuqay hantidii ku fadhiya ee caruurtoodii dibadda geystay ya oo beeshoodii dhiigga saa u daadinaya ee argagixisada ku dul abuuray ee gaalada u shaqeeya ee lacagta ku siiya ya ee ismaaciil cumar geelle hormuudka u yahay iyo kenyaatiga hormuudka u yahay oo imaaraadka hormuudka u yahay adeerno annaga yeeli mayno waxaan idin leeyahay roble fiigsare maxamed farmaaje adeer doorashada dib u celiya dib weyn loo celiyaa doorashadii waa in qof iyo cod iyo xalimyaray guddigeedii waa in la keenaa waa in shacabka soomaaliyeed lagu soo celiyaa doorashadiisii doorasho dhacaysa ma jirto waa in jilic iyo jareerba doorasho xor iyo xalaala u dhacdaa xisbi kasta waa inuu soo istaagaa waa in shicabka soomaaliyeed iyo xisbi soomaaliyeed iyo qabiil kastoo soomaaliyeed doorashada gacanta loo geliya not hal reer not maxay ahteen tuugo criminal organization afduub inay ku qaadato no may garatay shir baa dhacaysa garbaharrey shir baa ka dhacaysa garbaharrey meesha lagu samaynahayo weeye doorashada ka dhacaysa jubbaland labaatanka agoosto maalin looguma darhayo maalin axmed madooba looguma darhayo odayaashii halkaas garbaharrey baa laysugu tegahayaa xildhibaanaa la samaysanhayaa doorashaa la galahayaa qofkii nasiibkiisa qaato ayaa maxay ahatay madaxweynihii jubbaland noqonahaya waa dhammaatay axmed madoobe waa uga dhammaatay ma sii fadhinaysa axmed madoobo cid shilin kugu siinaysa doorasho jubbaland ad hogaaminaysa ilaa iyo gedo ilaa iyo kismaayo ma jirto nin dambo soomaaliya oo diyaaradda laga celinayona ma jirto waa dhul soomaaliyeed nin kasta oo yimaado xaq buu leeyahay inuu kasoo dego ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo way dhammaatay sheekadaas way dhammaatay ana xaqiiqaan idin keenaa ana xaqiiq warcada idin keenaa wixii jiraa idin sheegaa soomaaliyay ka weynaada qabiil soomaaliyay soomaalinimo u soo istaaga soomaaliyay dhul gaalaad ku nooshihiin guri dhulkaa quruxda badan leh gaalaa ka shaqaysaysatay dad baa sharciga kala dambeen u samaystay adiga iska malihid dhulkaaga u istaag inaad maamushid walaalkaa tuug hadduu yahay qabo inaadeerkaa hadduu qaayin wadda yahay qabo inaadeerkaa ka kula dhashay hadduu yahay dhiigyacaba qabo hadduu dad dilay qabo ha waxa weeye soomaali waa kala tagtay haddii lagu heshiin waayo soomaali inay midowdana nin walba gobolkiisa ha harhaarto nin walba ha shaqo tago ha tuugsi tago gaalada ha aado ayagay u taallaa nin walba gobolkiisa ha aado magac soomaali wax lagu soo qaadanayo ma jirto dowladda turkigana waxaan leeyahay walaalaheen turkiga waxaan leeyahay oo dowladda turkiga waxaan leeyahay maxamed farmaajo wuu idin qiyaamay
maxaa farmaajo been buu idiin sheegay? ciidamada iyo maxay ahayteen dadku waxa idinku u soo darahay waa hal been soomaali uma dhamma. Wuu idin khiyaamay maxamed farmaaje? Kama yeelaysaan dowlad maamul u dhamtahay soomaali maaha. Maxamed wuxuu hogaamiyaa hal beel, hal beel buu hogaamiyaa, halkaa beelna wuxuu horjooga u yahay criminal organization u s da nimankii ciidamadii u soo dilindiliyey ee albaabka usoo istaajiyey ee dhufayska u qotay ayaa xukuma, ayaa dalka maxayd magaalada muqdisho haysta, shacabkii beesha haweyan u afduuban yihiin. Waa criminal organization ee mafia ee waxa weeye maleeshiyiina weeye ee tuugaha weeye ee dhigyacaba weeye, ayagaana xoog ku haysta shacabka soomaaliyeed ama shacabka maxayta beelweynta haweye ayagaa haysta. Ugu horeeya xasan sheekh, ha xasan sheekh ugu horeeya tuuga weye, tuugo criminala, cid aad hogaaminaysaana male, cid aad madax u noqonaysaana male, cidaad khiyaami khiyaami doontaana ma jirto. Ilaa shacabka soomaali intaa soo hor istaagtaan gadaasha beesha maxaata beesha haweeye kasoo baxdaan, beelweynta haweeye gadaashooda kasoo baxdaan, shacabka soomaali soo hor istaagtaan, tiraahdaan tooba yaa rabbi, dembi baan galabsannay, annagaa qarankii burburinay, annagaa shacabkii cayrinay, annagaa hantidii burburinay, annagaa qarankii soomaali burburinay, annagaa taariikhdii soomaali burburinay. Cafis baan idin weydiisanaynaa, hantidiina waa soo celinaynaa. Annaga waaye beelweynta haweye ma ahan, annaga waa ilaa tiraahdaan cid idinka yeelaysa malay cid idin aaminayso. Tuuga yahay criminaalka ah, anaa idin sheegahay xasan culusoowo ninkii dhahayay weeye qaraxa hamar ka dhaca iyo qaraxa kenya ka dhaca, kan kenya iga xanuun badan ka war inuu criminal, inuu gaala u shaqeeya taa ku gartay tuug, inuu yahay moriyaana criminal organization ka shaqeeya ee mafia inuu yahay taa ku gartay inuusan soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed iyo walaalihiis beelweynta haweye inuusan naxariisba uhayn taa ku garta. Xoolo xasan, xoolo xasan, xoolo aniga waxa weeye kulligiin waa idin wada salaamay, salaam baa idinkaga tegahayaa. Walaalahayga soomaalida waxaan leeyahay waa maxayteen cafisi masaamax, waa inoo mar kaleeto. Waxaan leeyahay maxayteen walaalahayga reer waqooyi ee ayaga naftirkooda ninkii s n m ka ahaa ee muuse bixin adeerkiisa odagii waalnaa ee u a c da ku xirnaa, jabhadii u a c da haraaga ku xirnaa, axmed xaashi kaga guulaystay ee guddiga samaystay ee beesha reer waqooyi, ma garatay? Waa idinku soo dhoweynahayaa, gacmo furan baa idinku soo dhoweynahaya. Odaygii s n m ka ahaa ee muuse shaaliin adeerkiisa ee duqa ahaa ee odayaashan tuugadaha u a c da ku xirnaa ee axmed xaashiba, haddaad maxayteen aad maanta bannaan cidla dhigteen, waa idinku siboot garaynahayaa. Tuug weeye axmed xaashi, khaayin weeye s n m, haraagii s n m ka weeye, haraagii s n m ka weeye. Soomaali maaha ninka calankeenni diiday, ninka maxayte damaashaadka calanka iyo maalinta xoriyadda qaaday loo dabaasheedaya diiday. Soomaali ma tihid, ma tihid soomaali? In bannaanka lagu dhigo waa istaayshaa cabdi xaashiyo, baga waa idin soo dhoweynaya. Walaalahayga cabdi xaashi iska fogeeyey, gacmo furana idin ku soo dhoweynaya. Waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jubbaland oo idinkana waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo idin kaga tegey, gacmaha isqabsada. Tuugaan Itoobiya ka yimida argagixisada Al-Shabaabka ah ee maleeshiyiinta maxay ahayteen meesha la dhahayay Ras Kamboni, yaa argagixisada Ras Kamboni asaga iska leh ee argagixisadiisii Ras Kamboni u joogto, ee maleeshiyaankii argagixisadaha Ras Kamboni ka soo jeeda, ee Kismaayo loo dhiibtay, ee horjoogaha kaasma la leeyahay Axmed Kenyati, iska dulqaada, iska dulqaada. Idin leeyahay guul iyo gobonnimo idin kaga tegey. Go-aan gaara reer Jubbaland-ow, go-aan gaara reer Gedow, ha yeelina, ha yeelina, daba dhilif dambe ha yeelina.
usoo istaaga reer jubbaland inaa midowdaan ood gacmaha isqabsataan oo maamulu samaysataan tuuggaanna iska cayrisaan raaskambooni ka yimid argagixisada ay lugtala ee jiiska ah iska cayriya axmednadooba iska cayriya may garteen waryaa waa idinka sii tegaya khayr baa idinkaga tegay guuliya goobadnimo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidaa ayaa nabadgelyo nabadayno